السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا سودو هذا سودو هذا إن شاء الله هلا شير قريو وحنا سوق إن شاء الله لبا ريموت وحلي رها نمبر ون وحنا سوق لي تضبطن بايلا سو هذلي وحلي رها دنيات الصوماليات يو أضيال يو وحلي رها تي هذا اللي يقول رهين وحلي رهين أدي وين باتهاي وحلي رها عدنانو إنا يار وحالي راها وجه الوابي سيد وحالي سكجا واركان عارقو تلدو ذي لوان قاطي وحالي راها قبلها نسعاينا عانوكو وانوشيغي وحانكو يري عادير هادا قبلها لقواني عانوكو حمد ديار وانها انتا نو قوانو انتا وحكا سوكي عانوكو شخمة كلين مقرات هادي قبلها سعايدا سيوة دان حمدنا حقان عايدا كوضيسا وايو عانوكو ما انتي هورا وان قواني امسا جيبان حمدا قواني انتا ندلومنا حمدا اكتر من كده انتا لعايو لأفلقادي لحميو ومركا دنبانا حالي راها علي راها حمدي عادي عانكو قوانو تا عانوكو عندك يلمينو مركا هورتا تاعد كسبالة صعوت وحاويا ننكا لها وحالي راها قبيل كي يجي العايدي وحالي هاي عادق يقوى قبيل كي يجي بي عاين نن كفي على مشرتو نن كلا على رئيس مشرتو نن وحالي راه كأود وين مشرتو هذا نن كسب سجال بلاد بكل شيء جبر كسب سجال بلاد بكل لات وحوي أنا هدا سومالي ما قاعد فرح الروغ غاضيو وعايد يقف لجادة شنب غلص صندوق هبين مالن وهل مالن وحالي راه آت كيسن ويدي وحالي راه هذا هل مالن برورتين محمد عبدي هو يضرب عقل جاهلة عقلك هو يدابة جاهلة محمدو هذا كل شيء عقلي جاهل بكلية هذا عقل جاهلة ما فهمت جاهلة ماذا كنت تصي حقك قارسيسي وضن ملهد وحنا ملهد قحوتي باك التهي وحاك وهي ستاع عقلك هذا هو الله هذا هاي أنا هاي سموحية أنا جواب اللي قد النولي هاي هذا ما فهمت نك اللي قد النولي هاي أيانا هاي الصومالي بضم مركز سالو قصو تور اللي بيان قصو توران سام مقعي وقولي سبوا ده معنا هاي magaca gaadiga wuxuu taray laan dheernimadaada adeer waxay tartay calamada samaysatay ciida ka samaysatay Soomaali waxay tartay waxa ka tahay waa ka tahay adduunka ii sheeg jahil ba ka tahay adiga jahil saaxib hadda taagu taa horto ugu marka aanu muddo taa faras ii galay waxaanu soo galay horta waanu meed celinaya dhalinyarta waxa la yiraahaa magaci حمد الدفاعسي يوتشوال الدفاعسي تانكيو بالله هاي ادم ما حسنتين انا كنا خلاص انت صار نقدم بيسا انا كعدنا عايمين لكن نحلي راها نكم لا وان حريا بيتك دي حرد هذا وجهك تحرد جاهل بان مود انا كان مدك جاهل كان مودي بيجيك حرد بان مود انا كان واكاس حرد الى دره لا بيش كان حريا بيش كان حرد حر حر مشاهرين بين المجادل مشاهر بين المودي أبا وحقير راعي شري بين المودي ورانا كنت مسكح لي بعدنا حر وكاس حر وكاس أنت هالسنة دوبك شو نواك حر بالوكاس ما حلي كرتز هذا بيت كي حدود فيسبوك ولا هذا هي سيستم كي شروع دي فيسبوك ولا هذا دروال نغانا ما فهمتي أرضا هذا لا تقول يا رجل البادية كي ميو تليفون لولي بي هذا قلبت هذا من بلوك صار يا هذا نعنا عليه هذا وحبيت كي كسمير صار بح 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 أيضا أيوة وحط هيبة حل ما قاعد حبيت كييجا مركب حويان أرض حر كوا قبيلات كهلايا أفرى وعطيك الساعدون كوا صومالس كنت الأرض كحل يا أنا كان لقدر وريك سبيش كييجا أول ده كوا حركت وحتى ما وحط هاي نكي فيسبوك سمي بعلاقتي مش أيدا فيسبوك لا حسا كاي إني عيد مركب على العموم أنا ما أشوف إن أنت عايز تمام وحنا شو قلت الصومالي ما هدي عليه دسك تيجار سنة حريت شو تي في يدسك تيجار سنة حمدة يو حلي دسك لها وسود حجلينا وحلي لها عاد ما سنتين أنا صار إني قش شيء حتى قبلين قصتين أنا كنت هذا قصينا قبل هذا قصينا حتى قصوي دي قبلين أدر أنا أنا كقوم منه حربتها ناق ناق بلود يا أدر رجع نعنا على يوحى مشي رجينا أدر الحمد لله رقبا بسوي شوابي هنا بدل بسوي شوابي أنك أنت صورنا قبلنا أنكم متشعلين إن عي أفلقادي صومالي حق أسكعينيو إن قبره هيلنيو واحد لو بده مرة سيسيت أنكم كصور حقلنيو والله إنه واحد شعلن مرة وين واحد مغري نن لها وحلي راه عدنان يو يو وحلي راه مجيء حلي راه خريسك حماية مجيء فتالك حماية ما
ما وليد يوكي نعس كهاي الكا داتسنا عن دمر بلو ورا أنا رجع داعي لك نظر أنا هذا لك واضح لو فيديو بسوق لي لو فيديو أنا هذا لك واضح واه رجع دمر كعاي هذا دمر كو وحلا عاي معها أنا لحق لنا معها ما فهمتين دمر كو قبل ورا لهن معها واجبة عينا معها إن أفلق هذين معها هذه سقف صدانا أنت صلح كنا معها انت اصلا بلود بكتشري انا انت اصلا نظر فيس بكتشري انت اصلا نظر بحمد قبل اسكت عشرين هل مر ان صوغ علي ان عاي ان با ان اهيري ميشرين حمد انا وحن امسن هاي وقبل صوماليا ذا ويل كسو صوماليا قبل او صوماليا ويقبان كرتا بيس كانوا حيابها انو اساسني انا لقبان كرو دسك قبويها وان اقنه مركا انا كان انت لقاغ مكرو انا وحن ما انت امسن هاي حمدي ويل ساقه وقوان كرا ويل دربهانتا وتو لو قوق لو لا حد كرا وانا امسنه انيغا عدنان ايا حدي كهرت ما دو انيغا ماغيبا ورنيا حدو سومالين سو دخغلي وحا باكي لكن وحا ويا دباتده وين ددكينا ما لا قوان كرا ما لا قوان كرا تيز فيري امبورتنت ماركا كاغا حدي قوان كرا ويدينتا تلا كاغي بان دونا تان قفتو تي ادر انا امك كايلين انو مربان كقفتي حمدا oo xal yiraahaa leeshiyi oo xamdaan ku cambaareeyay ilaa xaga facebook soo furtay isku wiidi ciil daraadi aniga ay qabtay ma haynika dad baas leh xamdaan ku isinimay xamdaana u diiday oo ku iri jooji marka aad aanu awood aan ku leeyahay dadkayga iyo tolkayga laakiin soomaaliyeey inuu mis qabaneysin inuu gabdhihiina ma qabaneysin nabadiina ma qaban kartin noo baan maray ma awoodin marka hadda kaaga qaban weeyday aniga waxa ay leedahay kaaga cadnaan oo qabo ما صعنسو ما فهمتين بالنهايه ضد صومالي وارنا هاي عي افلقاد ما فيعنا قبله انه حرمت بين قبان وقبله ما موينا عرور بينو دليان امد وناكس بدون انه نو نقدان الا وناق يو وحال يراها هرمر لغارسيو ما جرتو ما فهمتين وانك سو قوانيا فردوسه وانك سو قوانيا ما قرتين ما فيعنا وحال يراها وكحنا قشرت ضد لها يسوي عيلها حمد قبو حمد وحن قبته ضدك كلا يجي بان أقول أنت على قبته السلام عليكم وفردوس جيب لا تجمع حيرني يا أوكي والله ما مشكلة أكسجي أكسجي لما لها أنت على قبته سيا جيب ما ما لما لها ما أكسجي أكسجي جيب لي حيرني يا أوكي وايا خرا راح تدخل مركا أنا الصومالي وحلاي هاي إن أليس قبته في عرته ninkaaga haduu kaldeey markii hore ninkaaga qabo markaa dheek kala kala ku qabto ee marka dagaalka ka jira mesela Soomaaliland iyo Garxajis iyo Soomaaliland iyo dad ka dhaxaysa waxay tahay waas ma qallaan dowlad dhan oo nabad leh oo maanta caalam leh oo madaxweyne leh oo wasiir leh oo dhaqaale leh oo nabad ugu leeyahay isku waxa keena in la isku koo hub la isku qaato waas ma qallaan mid ba joonay inuu dadkiisana dad kale la qabto dadkiisana la qabin waxaa jira imka dhibaatooyinka ka jirta Soomaaliya dhan gudahiid waxa waa maxay waa isqabad la'aan marka aanu ka tahay diyaar waan inta qabanay tiina diyaar mootihiin may what this problem marka aanu ma dadka dulmaya dadka dulmaayo waxa dulmaya gabadh waxa jira qadiyad mi ka hadis umur kale ka hadis adna ma yaayn rutta ku sheegtay aniga maanta hadda jira adnaanu dugoyuhu iyaga siyaasada iyaga iskuulista iyaga dhibaato isku geysta iyaga waxa la yiraahaa isqabala ma aha ina ka xanaaqo ma aha ina qabiilkaygii wala caaya ma aha ina yiraahaa wallahi waxa la yiraahaa qabiilkaygii ba cagta la marinaya may waa inaan hadalka wanaagsan ka maqnaa dadka imsa jeer baa aniga dad ugu yiraahay cadnaan oo gabooyo iyaga liita iyaga asbaabiyi iyaga waxba ahayn oo xagga laga maqli jiray weligay maalo qaadan anigu qof Soomaali aniga talee siinaya inuu xumaatay wada soo dhow fiidan aanu maali baa nambar kaaga dooray faaduma ee waaba saragnay baa alxamdulillaah fawziye may waafir bero hore wadidi nambar kaaga ma gartay barnaamijyada weeyay marka waxaan doonay barnaamijyada inta ka soo qayb gashid ma gartay waliba Soomaaliya marka soo dhow aba macaane macaane horta waxa way far ku taagaa deen noqoto wixii foolxumeey noqonaysa ma fahmin sax ina horti abaay xamdi la fariin bi facebook ay galatay tahay ma sha Allah gabadha is qabteen fariin bay la tahay arintan intay socoteen horti xamdi wali jaans isku ma helin qofka been laga ma sheego business ka ahay ina arima adduunya business ka hooyo ma korsana soo garan karta laakiin ma wajacaysana balabada gabadhinu isku soo jawaabaan la soo markay dad is qabsadaan badana meesh waxa soo dhex galo
waxa soo dhaxgalo dad la yiraahdo munaafiq oo jecel dabka inay si qarxiyaan oo gadaal markay fiidiyowada ka baxaan waan daawaday tiishala horta daawada markaa tikaa labada fiidiyow waan daawaday abaaye xamdi markaa ka baxdana gadaal ka daawaday iga soo horgashay laakiin gabadhi kale waan kusoo gaaray koomadiyadeeda gabadhi kale markaa u qoray wuxuu u badneyd inaad qabteen ribo canaanto isoo qabo isoo qabo dadka mada igamay dhex garnaynin imay soo qabanin markaa abow la socon laba qof markuu ishaysto waxaa saddexeeyey waa shaydaan sheedaan markuu saddexeeyey waxa waa koomadiyada lasoo qorayo ayaa la isku diraya dadka waxay jecelyihiin caadifada iyo xumaatada dadku waa isku dhici karaan laakiin waa si dib baa lagu sii shidaya ma fahamta qabiil la cayayna way ka qurux badanta qabiil waxaa ka dhashay qaran baa ka dhashay ummad nebi maxamed baa ka dhashay soomaali waweyn qof kastoo meel unbay iska soo wada galaan laba qofoo dumar way isqabsan kartaa ila qabiilkaa xun in la aflagaadiyo oo labada gabdha baan ku cambaarayna midnana u kala hiinayni insha allah wayna ka waatoon waayaan laakiin arrintan waxaa fiican in la dejiyo badanaa la soco caadifada dibka inta ka shidno ummad kaloo masaakiin oo noloshooda waata lagu dulminaya anaku waxaan joognaa waddan amaanala amaana lahan joognaa meel fogaa laga fikra waa ina feris dheer la leeyahay ma fahan qofnana qofka ma ahba fiicno dad isla wada dhashaan la wada yahay marka for example oo kale ani markaa hadda xdm isoo qaban lahayd xamdi ama gabadha kale isoo qabata aniga mid u naclay tan aan dhaho naa tan iskacili tan aan dhaho tan iskacili dib unbaan kiciyo wanaag maan ka shaqeyn badanaa waxay ku fiicanta wanaaga laga shaqeeya gacma geejirna hoosaa loo dhaqa xamdina gabadhaas aqoon bad umaliyo markayga noqoto abaayi iyo xamdi xamdiyaan garanaya gabadhaas aray inuu tol tahay aqoon umaliyo laakiin waxaan isku dayayaa saan u xiriirin lahaa inaan u xiriiriyo aan dhaho walaale dabka deji iyo xamdina iyadana aan la hadlo intana waan kala hadlaya walaashe iyadan ina arrinta qawoojiso because after end of the day anagu waddan ammaano lahaan joognaa laakiin ummad masaakiin baan kasoo tagnay ma fahanta mana kaa ummad masaakiin oo danyar markaan kasoo tagnayna wanaag in laga shaqeeyo ku qurux badan tahay qabiil la cayayna waxba ma tiraso soddon sano waxaan u dudunsanay walaal ma fahanta qofna qofka ma aha wadda qaarad inuu duduntaanahay inaan hore uga socono aan dadkeena si wax loo karan lahaa ku fikirna mowi ma aha ina qabyaalad lagu soo meemeereysto weli cimrigaan ku wada jirna qofka haduu labaatan kor u dhaafo anigaa firdowse maanta dee garaadii aqli qabto waan la yaadaa labaatan kor u dhaafo hooyo ilma dhasha ahay sodaal ahay waxyaalo badan aan iskula caro weeyaan marka adigu ku nijaaseeyo haddaad anigu qorhoy ku nijaaseeyo haddii xataa la qabsan lahaaye xataa xirgaha goosto dee aniga nijaasada adig ku nijaaseeyo meesha naba boog cambaar baan kaaga tegaya ma fahanta laakiin firdows arrigan aan kuu sheego aniga arrintan se u dhacday anaa ku fahamsiinaya ma garatay waxa weya inaadeen anugu nin gabooyo baan ahay anugu runtaa kuu sheegaya ma garatay anugu soomaaliland waan degaa puntland waan degaa meel kasta waan degaa ma garatay maanta anugu qabiilka aan la deganahay markuu qalad sameeyo anugu runta waan u sheegaa oo weliba magaca qabiilkiisaan ku sheegaa nio qabiilkaasa ayaa dhibaatada soomaali ka haysata meesha deganahay ha laga qabto ma garatay waxaasuu sameeyey waxaasuu sameeyey inaadeen ceeb maaha haddaa qaladka laisku tilmaamayo ma garatay qaladka marka la sheegaya lee meesha dhibaata ayaa ka jirta qof kasta wuxuu doonayaa wanaag buu rabaa ma garatay laakiin ka waran maanta haddaan ku idhaaho gobolka adigu boworka aa ku leedahay raha waxaasaa ka qaldan adigu qabiil ahaan u qaadatid adigu qabiil ahaan wixii aa u rogtid war meeshay taa wax laga taro wax laga bedelo baa la rabaa somaaha inaa adigu qabiilka dhigtay qabiilkaygii baa la caayay maanta haddaa soomaaliland aan ka hadlo usaaqi dhan soo gudi yiraa cadnaan soomaaliland buu necab yahay cadnaan saasuu yahay dhibaato miyaanay ahayn ila dhulka waa kula deganahay intaan horta kuu sheega miyaanay ahayn marka inaadeen number one horta waxyaabahaasa laisku qabsaday xamdi meel bay tilmaantay waxay tiri meesha dhibaata ayaa ka jirta isla markiiba maalintii labaad life baa laga soo dabagalay saasaa loo caayay ma garatay anugu filinka waa la socday min alifka ilaa yaada ma garatay markii dambe gabadha soo caytamaysa facebookii waa daba socday waan ku darsaday ilaahay diinta waxaan doonaya mesha taa ku yidhaaho inaadeen istajiyo waa la heshiinayaayo xamdina waa gabar walaashaaye ma garatay sheekada xaggaa ku xidhno anaa eegaya waxaa jira adigii xamdi waxaan doonaya group whatsapp isku keeno waa sheekadaa dhameeyo ma garatay waxaa dhacday gabadhii ma ku darsatay way aqbishay isla markii toban daqiiqo meelaha waa soo yaro qubaysay waa soo baxay waxaas iri soo gal facebooka waxaaban arkay gabadhii oo haddana life soo gashay macaa aniga cayd igu dartay anigayga waxaan ku sameeyey ma jirto anigu maan caayin maan la hadlin xaggaas intay soo farisatay beeniga sheegtay cadnaan waxaa maqlay gabar ma jeerteena buu beri hore ay siri sharciga kala noqo may taqaano gabadho si fiican may taqaano waxaa madaxa buurale waxaa cawarisho adigii xamdi baa ishaystaa aniga waxaa imika aniga lagu haystaa gabdhahan imika aniga sakay caaya aniga waxay igu haystaan anigu maan caayin maan aflagaadeynin waxaan ku sameeyey ma jirto cadnaano wax yar horta wax yaran kaa dhaadhicinaya cadnaano dhibaatada baruurta meel bay ka qoronsantay
أنا قلت دبي عليه جينا لقب ستموجي قف وحنا هاي سي وحتها وش قفنا هذا المكان هاللي كم هي بس أنا قف كأف لجادين قبلنا ما يقعد عنا وحن جعلها هنا بكوس وعالك قمة هو كقف سنة يعني أنا فهمت إنه سكوش شيء قافي أنا أحب الله سكو ما قرناي أرنت أنا أرجعها قوس تو بحب إنه قطب الدمر كقوس تو لما جش كايو مرك قوس لما جش كاين يا هدي ووح أنا كنا ويا روح لجو وسوسوي يعني ما فاز نرجعنا مرة منهم لجس برا بشو الوجود الجاشات العلمي عالم بالوجود الحمد لله سكو من أمي هذا وحن لو سكو قريمه قبل أسنى وأنا جينا تشا بيش وبعدين سكو من أمي الله هذا بس على الفر بس مي نفهم إحنا جو وسوسين لبوا وقوا هذا والله بوا هذا بوا إنا أنا واحد لكن ريالتي قافية عن وحن لو سكو ما قرينا أنا جو وأكتر هلا بس أنا كور بيش جي المركز سمي سنة جو رسوع هاي على جو يقاطن كمدة والله صعدها وحن جعل هاي أنا جو وسوق ريو had baqaf ku walaalkay wax tuuna inaan garbista dimirtiida siinays ma fad wanda lagu cusuriyeenaya 3 sano ku noolay mareekana marka cilmi ku soo kortid mal wadankaagu waa weyntaa dadkaagu waa jicisha dabeecadaha san leeyahay laakiin xamdina waxa ku gardarantaa shiga gabadhan waxa ku gardarantaa shiga adoo cadnaan waxa ku gardarantaa shiga adigu cadnaan waa waxa ku gardarantaa beejka oo do GYL wuxuu u taagan yahay tabeelka inuu duway waa community بيش أنا أقولك هذا فرت أقولك كميرت أنا فرت أنا قفت السؤال أقولك أنا مجيء إسا قعدين أيام وحشان صح هذا عم أبايو فرهم بقلتي بيش كده فوز بقولك كسرعات أنتم وشخصي ده سواي قبل أقولك أنا مركب قبل كنا عارس بكوس بيش كله قصوا هلا يو أيام كميرت إسحب بارسنا سد عدد بعد كوسو خص جلسة صح سد عليك فيسبوك كله كم أقول هذا قفنا كامت عائل وقف وبوسو خص قرو فيزن وأنا responsibility كأ صح مالي ميت ما نكمل صح ذات كان يحد كامت كله أقوم مش قرو معيش ما هذا هذا كوارب وما ممكن مش قرو أيوة تا لا حتي وريه كامل لما في روح يلا تقدر تشوية كم تاني صح مركي بيج كجي وإلا جسوا عاتم قف كحجور وقاصنا قف كلو جي وعائل بقى ما شاء الله إلى أي وينية أي على شخصي كلكم أي كانوا صح وعد واحد جرب بيش لو جرب واحد جرب ده إكسامبل أقصى وقاعدين يكونوا أنت جرب صح أنت أنا لاف قصة قبل هدام قبيل كل الجاسي أما مجرتين وكل أنا الجاسي دي مجرتين وكل قبيل كي يجي أنا وكل قصبين بيكوس أنا بيش كان كهلا يا كوميونت أنا بري برسن جرين يا صح مركو قف قف هاي ستوب وحكو كروسي فيسبوك يزو تقصة قبلنا هاي ستوب صدق لكن بيش كنا ذي من هذا بيكوس بيش كاسو أنت أجين يعني وحكو قدر حرية دار وناجع iyo iskafare iyinka wanaag ah samaysteen iyo hormarkii inaan ku soo bandhigtay beesh laga caatin inuu noqorto ma jecelba taas horti laga joojiyo ku qurux badan waana iga say ilaartaa fikradeeda salaada ku gardaray may harta inaad horta ku sheegaad waxa ku soo koobtay horta GYL horta beesh u taagan gabuyo kariya ma fahamta horta taa wayna fahamta GYL laftiisa waxa ka shaqeeya dhalinyar Soomaali baa admika ah ma garatay oo qabiil kasta baa horta taa dadku badan kama ooga ma garatay beeshka GYL waxyaabo badan baa lagu tala galay نمبر ما أي كتهاي وتوعية قضية قبوي وكقب مد وكقب وحالي رع أي كتهاي ما فهمتي وقضية دادي حمد الله هيس وقصة هذا الشيء ودي الدفاع ده وما الدفاع مشيسة وحكي كه تيو قال وحكي شراء دا دلير هي هذا ضدك عاوية ومساكين تعاوية عم بصور صورة عم بصور ما لقديه تشوجا وقبيلة ده كلام ولا وقع aya ku dhex jira oo waxa la yiraahdo soo gudbiya waxyaabaha dadka lagu caawiyo ma garatay aan ku sheegay dad badan ba hata dadkayga waxa ka qaldan magacan GYL horta magabooyu taagan yahay anagu GYL magacan waxaan u sameeyay si ay dadku ay noo gartaan inaan nahay dhalinyar gabooya oo de waxa doonaa Soomaali inta fikir la qaybsado Soomaali anaga wuu noo simantahay aniga ninka isaaq ama ninka ogaadeen amba cid kasta aniga way simantahay ma garatay waxyaabaha ka hadlayno yaani waxa jirtay maanta beej hadaan imka adiga laftaada farjoosay arimba ku dhiibaya maanta adigu gabadh cala Soomaali ay wada sabab tahay ma garatay de beej Soomaaliland ay leedahay ma ka hadli kartid xaqiiqda ku sheego ma garatay waxa la yiraahaa faqash iyo umra hatta fikrka awadid waxa la yiraahaa laga qaadan maayo ma garatay waxa la yiraahaa maanta adii dhalinyar Soomaaliland ah beej Soomaaliina ma ka hadli karaan oo ku yara adagtay ma garatay marka anaku waxa nahay anaka haday GYL ay tahay waxa nahay beej dhaxdhaxada baanahay maanta arigu maanta mowduuca hadan furo la yiraahdo Soomaali dib heshiinta martay oo beejka GYL laga furo Soomaali oo dhan way soo way ka qayb qaadanaysa waayo gabooyo Soomaali dhan buu dhaxeeyaa ma fahantay
waxa la yiraahaa adiga san hadalka kaaga qaabil iyo fikirka kaaga qaabil iyo ninka isaa qaanba ninka waxa la yiraahaa ogaadin amba ninka qabiilada kale waan ka qaabili karnaa ma garatay annagu aanu cusuriyad amba aanu kan isaa kuna cusurnimo noo arag adiga laftaada ee Soomaaliya iyo fikirka Soomaaliya aaminsan aana u arag waxa la yiraahaa annagu cusurnimo rabno ma garatay beejkan hadafyo badan baa loo aasaasay laakiin dadka iyaga ayaa waxay jecel yihiin inay yiraahaan beejkan qadiyad baa loo furay war Soomaali baa loo furay beejkan waxaan u dhalinyarta xurta ah ee qalinkoodu xurta yahay ra'yigoodu xurta yahay inay ka soo qayb qaataan ba jirta ma qartay barnaamijyo badan ba jirta oo aan afartaasna soo gudbinay aan ku dhex qarinay qadiyada gabooye ayaa maanta madaxweynayaasha iyo barlamaaninta iyo dad badan ay ka hadlaan ma qartay fikrado badan oo xagga ka hadlaynay oo si daacadnimo uga hadlaynay oo Soomaali u dhaxeysa xasil horumar u gaari weyday ayaa maanta xataa dowladdii iyo Soomaaliland iyo agtaalo oo dhalinyar maanta ay soo baxeen marka beeskan ma horta waa inay iska saartaa dadka Soomaali beeskan intu gabooy iska leeyahay gaadan ha u fa ninka sabashadu zoro u fasiri kara anigu waxa fasiri kara gabooy adigu waxa fasiri kartaa generation ma fahanti beeskan waa beej aanu furnay open intu noqdo ummada Soomaali mustaqbal ahaan ma garatay marka aanu taasan horta ka dhaadhicinaya waxa timi qadiyadaha ka hadalno qadiyadaha kala hadlayo waxa weeyaan maanta aanugu cadnaan markaan ahay gabooy maanta dulbahaanta anigu waa la degaa waxa la yiraahdaa ogaadeen anigu waa la degaa isaaq anigu waa la degaa hawiye anigu waa la degaa aanugu xagga caadi haddaan anigu soo qaado magaca qabiil aniga cadnaan ugu qabsanayso laakiin aanugu maanta haddaad soo qaadid waa lagu qabsanaya waayo aduu degaan baa leedahay calan baa leedahay waxa yiraa madaxweynaa leedahay waxaagii baa leedahay ma fahantay marka waxaan xaggan ka sheegayno haddaan dadka run aan u sheegno maaha inaa u aragtid aniga qabiilkaygii baa lacay haddaan maanta adigu oo ha horta taa ka haminaade ma fahanti marka xamdi xamdi anigu waxaan ku leeyahay xamdi way jirtaa waxaan ku xamdi anigu ku hormaayo waa nabiyad ma qaldanto xamdi waxa way ku qaldan tahay ana ana maanta duqishku u galay insha Allah waa bacana ana marka ka dhigay insha Allah waa wicwe ha ha may ma hayna adeer ha marka anigu xataa eeg waxa jirtaa anigu barnaamij anigu qaybo badan baa leenahay ninka sabab ka jiweel qaybu ka mas'uul yahay waas kala qaybinay imka xamdi qadiyada gabayo ka mas'uul tahay qadiyadaha dumarka waxyaabaha dadka bulshada anagu ma tahay waxa ka mas'uul qadiyadaha jarmalka waxa horumarka jarmalka dad badan baa joog la jarmalka oo luqada aqoonin meel ay qabtaan waxa la yiraahdo dadka soo la dhaqmaan dastuurka jarmalka wuxuu yahay nidaamkiisu wuxuu yahay xataa dad soo tahriiba ilaa liibiya ka yimaaday ilaa xagga bana la soo xiriira aan caawin karno marka horta taa la fahmo waa beeskaygu waa beesh ku taagan ummadda Soomaali laakiin aadugu naftaada haddii iska dhaadhicisid intuu beeskan gabooye leeyahay dee taasaa dhibaato waa beeskan beeskaagu noqda ha inaadar hadaf miisaynaysaa miyaa ka baxday haa waa ka baxay inaadar okay bini'aadanka ma aragta aragtida wax ku arkaa ma fahanta waa way arkaa inaad wax ku arkaa kuma dhahay jiwa waxa iska la gabooye kaliya laakiin akshimada ka dhacayo ama behaviorka ka dhacayo ayuu wuxuu u eg yahay beejka inuu hal qadiyad ku eg yahay because walaal hadda for example oo kale waxaan ahayba kaba soo qaadba beesha aan ka soo jeedo waa ogaadeen way dulman yihiin xaqooda u raadinaa Soomaali anigu ummadda nijaaseynayn ama aflagaadeynayn qabiilada kale ayaan xaqiiqa ka hadli karaa waxa dhibayo because anigu la dulmiyo ma jecli qof kale inaan dulmiyo laakiin reality ka hadla dhinacyo dhulba isla Soomaali soo ii markaati furaysa intaan arkayo markaati ka ahaa beejkaas ayuun baan ka arkay qabiilada aadan lagu nijaaseynay ilaa waa runta jecel ilaa waa runta jecel ma ogtahay walaal macaan firooyadan uu ku jeel dib baa loogu laaban karaa marka haddaa qof kastuu hadlo u soo jawaabtiin ficil ka soo samaysan idinka wanaag ku bedeli karo wanaag badan marka kusoo bedeshay xataa dadku idin soo dhaweena idin soo dhawaanayn sa anigu idin u jeclaa hadda koona xamdi u sheena aqoon leena shan nin ku dhegan youtube ku jira todoba brood koor intaan soo fadhiista wallahi inaan xamdi garnayn ayaan ragga ka fujiyay wiilka bacda anigu igu soo dhegeen aqoon uma leh rag daarood saaq wax kasta isku jira ahayn qabiil kasta leh xamdi marka uu ilaa gabar soomaaliyeed oo ragga ka dhiciyay iga ahayn laakiin walaal ma aha adigoo qadiyadaada wata dadka inaan nijaasaysid waxay ku qurbanta adoo qadiyadaada wata dadka inaan isku soo dhaweysid kala foqooshiki iyo kala fogeyski xanuunkeeda idinkaa soo arkay sidaa daraaddeed ayaa fiican inka dadka inaan isku soo dhaweysid kii isaaqa kii majeerteena kii mareexana kii habargidran kii dhulbahanta gacmo fula markaa dad kusoo dhaweysan wallahi saa idiin wadan jirna ilaa hadda idiin jeclaa idiin garab taagnaanna marka qof kasta
ووجز قبري كلسو بعد ولا القف كسبو منيح وقابصاني ما فات ملك عني أيضا ولا جك وروح بني أوجز أقول أنت الله ونحرس كيها برقدر أنا أبيها هبرقد أوجزون أنت أبجلون أنت أوجادون أنت دوي أوجزون أنت ورق أويان أنت قورا على جلسة وبحى يا يا قول حما لا نصعو لا نصعو تم وفلني قبيل عي قبيل عي داسوايا وحن فرح ما دوح وين مات هدي قبيل وما دل الله نعيل هين وح كستوي قبوي لهين دمر دمر سكون عي وح وما أرك لكن أوياتي دد وح جرد دد علمائي والوين دم بابل غلط قبل وحنا قرين كنا وين دم بابل ممكن كنا وسكون دم بابل ما في حد ما كان له هين مرك حد أرن كان يعني جل جوها صلوا نقل الله ولا قبل أن كلا عنا إنه ده هنا هذا هنا هذا أروح حمد الله وأنا قبته هنا هذا أروح حمد الله ديار وأنا قبته هرينا وأنا قبته يمكن وأنا قبنا يا ما قرت لكن سؤالش تعالى لكن أنا قد بسكي لسه هلي سؤالش كورة عروق ما قبنا كرتا قبلا وأمسى تعالوا هذا أنا قبل كريم أنا جو حلا تعالوا قبل مركا سؤالش كودي لوحده مسؤول كيا ما في أقول أملي قب قب مسؤول كيا مركا قضية أهل ولا يجيبون أسوقين ogaadeen aya mas'uulka sax gabadhaas ogaadeen iyo xamdo waxba isku ma reebo wax lama kala qarqarnay labo af xaraam be kuwan leen ciis nooc kasta ka soo fudo sax aniga gabadhaas ogaadeen personal uma geenay xamdo aad u garanaya ma fahantay hadaa tirmaanta xamdo waan qaban kara qadiid ku qabaneysa ana waxa isku day inta karaamada la tashinaa rageena wax garad ku ogaadeen inaan gabadha laakiin ayna la saway su'aal ma koodin kara waa su'aal ma koodin kara miya aragtay rag gabooya od gabdhaha soo caaya wala wala horta ilaahay garuntu jicale anuu xumaatiin wax gooyay baad adaan ku garnaayo oo ninu baraha bulshada laakiin tan yar aan garanayo suqadi suusan yar aan garanayo la koray mareekanka ku koray weeba idin la yaabiyin dadkan iscaanay waa see wasabana oo Soomaaliga bartaa way yaabiyin firdowsi this okay xalad indhaha dadkan okay ma wiil ma diwaan ku qurux badan halka ku koran ganaxinta ugu shakee gabadha inta ku korosada san joog waxaan way la yaabiyin laakiin wax gawooya ah oo baraha bulshada ka kaadu walaal wallahi mid dambe waa hadaba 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 laakiin suuq gaalka dilo gartiisi intaasi xamdi rag isku tagayna wali ma aragtay in ogaadeen oo intuu soo fadhiistay xamdi aflagaaday ana fardoose deega maqal deega ana harta intaan soo gelin waxa jira beeska fiidiyowyada gabdhaha oo tag ma fahamti gabdhahan live ka soo geli inta u tagtid ragi soo geliyay ay soo jiidayeen xamdi caay ee dhulka xamdi baxad hada waa rag anigu haddii dumar ay soo jiidiso anigu ma ka xanaaqan maana soo hadlay ma fahamti laakiin waxa ka xanaaqay aniga maanta aniga xamdi hadii live soo gasho oo ay gabar is haystaan anigu ma soo dhexgeli laakiin imika fiidiyowyo noqo rag ogaaday inay soo jiidisay rag dhulbahaartay bay soo jiidisay rag daarood baa la soo jiidaya oo xamdi xagga laga caaya waayahay taa xagga waxa ku sameynaa taa waayay ilaa anaku hadaan aragnaay gabooye anaku ma soo caayin gabdhahan وحمد لفت دمك لفت السوق اللي سألناك وما نعمرنا ما رأي أي حمد ها وارطة هنا هذا وين على لا لا عايز تبع تابع كرسة إنا إنا هذا اللي بس هل وح أروح أكو شيء جاي فيروي اللي بره بوش اللي كوجن وحنا نداون اللي بقول بس نتم بعد نداون أيوة أنا وفردوس أنا وحنا كده حال لما كنا دورنا بحناية فيروي مين أنا داون إن ما تسيدس عنو شقينا بلا يوجد مت كستوا كده بتجي إلا وح أنا صراحة كجستنا ما حظ ما فهمت أنا كان لك وش علي ذا قال هذا هذا الكاتب يو هذا الوناكسون وين الكاتب وحنا نلبو قال قف ما قابل رجل سوق قبليس إن هذا الجذاب أنا كوك اللي قال المد كستبه قبلي وقال المد على تي المد كبعده هو نقضي لا بعرض الجع مد أقعده إنه حمد أوقف في ملها هل ويل أقعده إنه بيش مش قوي إنك سو هلا عاد لي تاجر أنا جانا أقول إنه برا بوشة كبرتك وأتو حمدنا على تي قبل ناس ويل أيضا نوع على أنا برا بوشة وكبيري شكل سيكون صلى الله على السماء وحسين الوجود داوية وحلا ما ففقه سيوجود ما ولكن حد كورشان اللي إحنا مركي السوق بسنين هل إنه أبادك ومجر وح حمد أدود الجر بدنا مركي رجل نقطة دتك أب أدود الجر صومال ويس أكتر ورجل أبادك صح لأن هذا أنا ما بدي تسير لأن هذا أنا ما بدي تسير قبل ما أنا كهل هذا قبل ما أنا كهل تكستبق لقن بيني وحبا وحبا على البحر صح وقاعد القفكم من أوفو فرعون أما براه بشيء كجرد ومرعان وابكلي جيب قبلنا ببركة صوب بعده أنا وفرد وصاب يا بنا أنا قلنا دتك مع عي وقفت أنت الكواتع معناه إنه حكوا ذات براه بشيء وما بنا رجعنا عادي فدا صوم على قلب الدو كم مشكوسين رجع عتمة ما إن هذا القفكم يحول عندك لو أبو إيمان إن صارنا معه
ماي قانا دخل كدومر كل وعي أنا إيجا مرقاتي لا هنا مرقاتي كويس سومالي وين مرقاتي يا كتير وهذا نعيش هذا أنت ويل صاوع وقبل أس عارس يمكن بلي معانا ونهاي والواحد ما أوجادين بنا من اللي قفصه وهوي ما تشي على قبل أوجادين برا بوشة كلا ده أو ده نو فردوس إيجا في السن العين لكن نحن كي جاي كدوان وقفوا عن سكاي خافرت أنا كإمارات مريت أنا كوكرتي تيجي أوجادين والله ما عاد تمام يلا قلب لك الجن قبل أنا أنا فردوس ما تروح الله وكيشنا يا رجع أوجادين برا بوشة وقف في السن لا أنت أنا هلا قوجي حمدنا هلا قوجي سو لا برا عن قبله فيلو اسكو كان انا افكر راح كما قلنا سفرتي ماشي عاد ما غراني قبل و ساكن سفري سو لافي دو كو سفرتي انا لو دير انا سو ودا قبطو هشيان بابليك ما انت اسكو عفي انا اوغادين انا دوي هذا الكستان و ترى هذا عفي مسامح بيكوز دك انا انا بو دك انا بو انا بو انا بو انا عقد مو قبلي والله انا عقد انا عقد مو قبلي انا بو اها باي باي بدل ما انا ميسن ارمى نقول لك تو اف سومالي قبرت ما من فرانك انا وي بكتي كرات انا كبلن حبشي ولا حناكسب صح ماشي مرت والله انا اوغاد انه مجرتانو وبهانتو اساقو الا افلاقادي والله ما الحمد لله يا كدافي دنبي انت اوغادي كي ربودي ادنا ضربات دول كلا دحداي هدي دتك طلب عليا هدي عاطف فضي الله كلا قادين الحمد لله حلقي يا ما هنا هذا حتى حتى ما هنا هذا انا قاعد اتفاع معي لكن انا واحد كو شيقي حقيقه واحد وين قبل اوغادين ايدا تو فيديو سو دوبتي حتى ويل با جري اوغادين كو يري حمد مغريسا حمد ما كو قبن كرنا حمد waxa ku jira ha wuxuu ku yiri sheekada iskada way ka aamustay saddex shaba ka aamustay waxa soo dhacday gabadh inta soo gasho beeskayga aniga waaniga waan ku ku darsaday si aan u heshiisiyo magartay inta beeskayga soo gashado ayaa aragtay waxa jiwa ka soo sheegreeyo waa soo dhigtaa gabadh waxa soo qaatay si sawir gabadh meed ah oo lagu dilay waxa la yiraahdaa dhinaca la saarood iyo lagu dilay daraatoole inta soo qaaday soo sheegreeyay beeskayga waa ku jiwa ku dhex jira inta soo qaaday soo share garaysay ayaa waxa ku soo qortay midgii baxtiga ahaa ma garatay aniga saraaxatan adna ma kay tahay arigo dooreeytan wax ka shaqeeyo marka arko qof wax saa ku dhaqmayo oo xataa meedkii waxa la yiraahaa ana arxan u lahayn oo qadi haday adigii xabjis qabsateen ma kii meedka ahaa iyo kii noolaaba miyaas ku daraysaa horta ilaa garay faham waxa jirta xal waxa ka way goostay digaysa in aad aan la ku wadaarto Soomaaliba wax kuma maal فولها دائما تقود القرش مجرد صح دو مريس عانيو ميد باي فيجي سواح كستيقوان اللي يعني لابا هذا القرآن لو مي أقنين إلهي باروت نقودش على موقتها صح لابا هذا هو إنه القرآن أقنين ومدني محل باكمي دا فولها دائما تقود القرش مجرد صح ومدر عويو عنا عدنا عريق قفنا قرت مصيني لابا هذا هو عارف فردوس هاي حمدنا عارف الله استغاي ما قد حمدي هذا فردوس حمد الله استغاني حمد ولي وعد عارف ساقوش يا جماعة تورا إنا كمركو كويري حمدي ما كوقان كرا حمد وحكو جوابته ها إنا كنا وين مغلي ما قرتي أنا مغلي مركو أكب حدا حمدي لا يفهم كوري إنا كاسو معرك ها إنا كهادو كل صو هادلو أوكي له وحكست ما قرتي وحنا بد كفي على المشرتو وحالي ردت كنا إنك ده وحن ناقص يوتيوب بس مسطي يعني كوال ما كوري حمد ما فهمتي وحويا الشيء كذا صار على وحيره ما فهمتي وحويا أوكي إيه وك أديك فردوسي أنا وكودين أبو حوشة أديك حمد صدح قالوا وأنا قلها وح كصدح بها أديك كمان كره حمد أديك أنا على مركي هرنا خير برضو صدق عليه وواحد دوري إنتن لكن أنا لكن ما تمرك صدق علي أنا قبل ما نشوق إنت أنا أقول عن عايو way gabdhaha ina dheer anigu xaas baa leeyahay hooyo leeyahay gabdho walaal leeyahay xamdi waa gabar ina dheertay ma jeedi ee wan ka dii qoonay marka aduu ne soo caayo anigu waligaa intan social media ku jiray anigu naag ayda ama gabar ayda bilcaas anigu waxaan lahayd dadka xuquuqdooda dooda wa jacayl dumar ku xuquuqdooda hala anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya gabdheena hadii hal aqli leeyihiin ay qalbi wanaagsan ay leeyihiin Soomaaliya waxaan qolahay وطن في عن مجتمع عارفين من كمريكا كنا من إسرائيل وارد من كمريكا كنا شاي دمر باو بدن أو حفيدة فصية أو حفيدة فصية أو فنية أو وحالي راح حقوقي ومدو دو دودي سمع أو مريكا ما تحقق قال دمر باك دمبي رقم مقدم بي رقم حي قانا صغير بو قوانا يا عارف تونا شاي سيو يو خمر جيسي وش كدورنا يا ما بتبع واحد كلمة جرتها لكن تعرف سوق قبيلة كسار كرتا تود كده هجاتين كرتا وقبلها gabdhaha hadii fahm waayeen iyagu qabyaalad ay walaan taa in aad arwiga Soomaali hagaagimayso walaal hal waxaan ku sheegayaa ina qabyaalad horta ragga lagu nacay dumar kuma qurux badan aabe wuxuu dhahay jiray naag
qofka dumar ka ninkii u dhaxday la qabil tahay hadda xamda iyo gabadhiis caali waxa uu la yaabanahay ma garanay walaalo xamdi maanta yarka u dhaxday ilaahay wuxuu wax ugu dar fuujirka ama hadeeb qabtaba allah u barakee yarka is qabaan qofkaas uu bay la qabil tahay gabadhan wixii qof guursay la qabil tahay wixii guursay la qabil marka walaal anaga oo wanaahay oo koob wax lagu shubanay ina qabil u kala heelin waliga qurux badan ma fahmay la ka hadlaa sax sax ana labaad waxyaalo badan laga fikiraa baraha bulshada marka la soo galo lisaana ama lisna jaasinaayo waa dhalinyaro yiro si wallaahi oo kun dhaqankiiba aqaanin baana daawanayo ma fahmay la ka hadlayo markaas ay naga sii dadayaan xataa waxaan xeer waxaan gaarsiinayna dhaqanka ay ka didaan ee gaaladaas iska raacaan ma fahmay la ka hadlayo kuwii ana hooyo wax wanaagsan wax wanaagsan iga imaanayna qabiilada bini'aadamka aflagaadeenayo cunuga soomaalida uma nacibo dhaqanka soomaaliyo nacaya marka anaga la shacabka indhahooda nahay carruur badan aan ugu xiriirto qofkasa nagu xiriro haddaan dhoq qori qori kumid ilaah iga sare maalin kasta meesha daarood la caaya intaan soo gala u hiilin karaa sax laakiin waxaa lagu sameynaynaa heelisaan hiiliya caatimo daarood karaamada kama qaadaysa cay haddaan u hiiliyan karaamo kuma soo kordhinayso gabadhooda qaylanayso baa la ii arkayaa marka afdaboon waa dahabdaas waa waxyaalo badan oga gaabsana ma fahmta abu meel aan ka hadlay xamdina maasha allah xaalkan hadda jiso abaayina gabadhaasna xoogaa saaraya aqoon umaliyan ku dhaareed ogaada ogra xaalka waa la dijinaa dibna mana arrimahaas dambe yaa laga hadlin waxaa la ka waana bejka gyl ilahay waa runtan ugu jecel il ma adareo waxaartiin ka hadla soomaalida kale wax dhib aan ku qabno waxaa dhib qabtay shaata waa idinla karbaashaynaa laakiin qabiilada maha magac dhabana you know why soddon sano waa la ishaysta oo waan wada daqmanayna meel daran baana xanuunaysa dadka dhan way wada daqmanayaan marka qabiilka carab aday ku dhufna haddan hadday iga kaasoo gasho beesha gooyay waxaa lahay magan beesha xagga ku nool anaga qabiil sheegan si kale waxay ugu raadsan karaa xaqaasaan ka rabaa inaadan horta inaadan farduuse waxaa jirta dahata inaadan iga maqal waxaa jirta qabiil iyo waxaa jirta qabiil iyo qabyaalad ma garatay qabyaaladu iyadaa xun qabiilku waxa weeyaan la tacaarafu ma fahamtay waxaa jirta matalan imika soomaaliya oo kale xuquuq badan oo kaluman oo lunsan baa ayaa jirta ma garatay matalan maalindhowaxaan magacaabay saddex maamul ma garatay saddexda maamul hal qabiil baa iska leh xaqiiq baa ka hadlay waxaa yidhi qabiilka la yihaaha daarood ayaa saddexdaa maamul iska leh hadday soomaali ay doonayaan daarood wuxuu heshii waayon baan ihi ma fahamtay boqol baan arkay isintay soo galeen bay iska kacaayeen hooyadaawas ayeedaawas war anu rub baan ka hadlay adigu waxaa leedahay anigu soomaali baan rabaayo daarood baa shan dowladood iyo shan calan leh marka maanta adigu waxaa u haysaa soomaaliya adigiibaaba kala daadsan hadduu daarood mudoobo soomaaliya way badbaadaysaa laakiin adigu toban calan intaa yeelatid ayaa leedahay anigu soomaali baa ku dhintaa dee beenta iga daadiyay anigu ninkaa waddanka kula degan baan ahay kaa yeeli maayo beentan aad soddon sano iga gedisid marka inaad waxa weye haddaan runta laisku sheego ma aha macnaheu inta anigu xunahay haddaan ninka aan la dego aan anigu sheego yidhaaho ma gabooyaa hadlaya dee inaada dhibaatadeeda tahay dee anigu gabooya dhulka waan kula leeyahay dhulka waan kula qaybsadaa beritol haddu dagaadho a hadduu dhinto qof anigu waan kula dhimanaya ma garatay marka waxa weeyaan runta intaas ku sheegno qaarba waxay igu yidhahaen cadnaanow somaliland soomaaliya iyo soomaaliya waxay isku iman waayeen dee waxaan ku yidhi adeer soomaaliya somaliland ma diidsana isaaqu nimanka isaaqu ma diidsana soomaaliya waxay diidsan yihiin majeerteen bay diidsan yihiin majeerteen baa madaxa xanuujiyey rutaal sheegay been maan sheegay marka maaha inuu majeerteen in aniga yidhaaho cadnaan aadu majeerteen baa nacab tahay waxa weya haddaa anigu ruta hadda ruta ay taabto amba xamdi ruta ay taabato maaha inaa la yidhaha qabiil baa waxaasabay dee inaadan wixii waa qabyaaladna meesha ku dhisan tahay soomaaliland ilaa iyo xataa karaasidan madaxweynahan iyo madaxweynaha ku-xigeenta iyo waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhan qabyaalad bay ku dhisan tahay four by five bay ku dhisan tahay marka ma waxaa doonaysaa intaan anigu idhaaho soomaaliland viva oo isaaq u sarreeyo oo qasayo oo maalin kastaba dadkii rafaad u keenay oo maalin kastaba hub soo qaadanaya walaalaheena dhulbahaante oo doonaya intuu wax ku qasbo isagoo doonaya anaa xor ah buu dhulbahaante cunaha hayaa marka inaada haddaa runta la isku sheegi waxu socon maayo haddaa anigu kelmada idhaaho aa u fahamtid qabiilkaaga dhibteeday leedahay maanta waxaa lahay firdowsay maantan waxay kulahayd veskii nan dabooyey anigu maa ka xanaaqay bilcags waa kula hadlayey ma xanaaqay maymaha inaad anigu ma ka xanaaqay aniga hadduu qof runta ii sheego wallaahi o billahina ka xanaaqin anigu dadku waxaaba jecelahay inay cambaarayaan waayo anigu markuu qofi cambaaraynaya waa muraayadaydii runtuu ii sheegaya waxbaa iska bedelaya laakiin haddaan anigu muraayadaydii aan indhaha fara ka gelgeliyo idhaaho war waxaa leedahay
وروح السعود مايان ده واحد نقول يا سمركا سومالي تريش فهمي بدي واحد يقعد سنة سنة سكفر بيوه أنا كضاوله دقال بقليسة دقال بقليسة ما هذا دقال بقليسة كل بقليسة دكلا إبليسة تعالى هذا ما أنت إلى هم كسي وقبل كأجو هم كسي تعالى روح ويا تبص لك بعدين كي قاعدوا دم ريا يا له أنت راه هذا روح هاي اللي قد هي هذا هذا وإن هذا هو ما سنتك وقوم وسيداي إن هذا إن شاء الله وكان بيح قف كل سجان سوشي أرتو وارونتا أنا قف كسته وحبو تبنيا أنا ومد الصومالية إن قف قف أسحان أسمي منو صد الصري وعس الصوب بابين أمين قد كان أنا أولي هبي الدارود عاد بيسكو صوب بابين هذا نسعة ساعات وقد بدل إسكو ما قوانا وحبي إسل قيب صلنا وهذا ما إسلنا وهبي الدارود هاي وارونتا نرجع له إن قبولين ولا نوش ولا نوليين وحلك وحكاية استاذ إن عادي ويكون نولي هل ضد بارنا جم يقولون وعدتكم وعليهم وحتوني والسومالين يعني العلم كأسد وقرون إلى هاي أبو طالجري إلى جد واسع وفراد إلى هاي حريد وسيلة جو عيان عن جوان هذي ودنا قاد وحنا عيان الحمد لله يعني ما فهمت أو مجعل أنا سياسة دنا في رجليه قفوين وواحد هاي سياسة الجاهل كادين عصوا كتشي فما فهمت وناجم مجعل أنا أنا وح كفيري لكن وحاف عن سو نلاش هروق بمرأة وح كسر هروق مرسة وتنافسوا سومالي هذا ندتنا السنة من هنا ما نرى عن سنة هذا عني جماعة كتنا السنة قبل كيوجو قاعد يقول العالي أوجاي إلا إن شاء الله إلا درد بالعالي عني جا كتنا السنة هذا ورايح يا حمدي وكرر فنا يصير وإحنا أوسو جوابنا بل إن شاء الله جالس مركب كل شيء الله الله بذا قبله هذا أنا كتنا السنة أنا دقون تانا قلت السوسي دايره طلع يوجاي الحالة جربا ده وحي نقول وحي وحي نقول يسا حار حار والواد بيجي مسكحه والله يا توتشي انا اقدر كاي الا نعبي هاي عيال اسكو كاي وانا لو شيغا ما فهمت ما انا قلت انا هو اسكو سو توري كره برهانه لكن وحا كا وين وناارتمد اي وناغا حمد وها اي وناغا وايو بينش غوي الى ان جاسي بيكوز قبيلكي سو عايسن نو ولا تناسو هذا اللي اسكو تناسو برا بشد وكو جنا وارد قف اوغادين قبل انا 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 كولي كولي ولا العاي وتنازلي علاك علاك والله درجيس لا لا دغالميا لا لا دغالميا لا هذا واحد دغالميا كسو قاد اساق يو غادين باشيستا وانه ميدغو سو دحمر دحدا ميدغاد هو اوغاي ميدغان هو ساق بالاس كورنيا ما دغالك حمايه اوغاي وين marka inaad anaku wallahi qalbi furan wa leenahay waa aad kaseena laakiin waxa weeyaan laba ciishana ma ila ina wax weey ku dhigtiin waan la caay insan caaysin ana maagis walaal ma kale jacda wax ku sheego qosorta qabyaalada waran meesha ka dabaajisay qofna qof ma daqan daankro way daqmanay ana had youtube ka waxan ka dhibixiyaa nandis jaal jaad bisha labaad bilaaw for example kale waxa iska daari hees daatan daari ko biraal lahayn dadba waxay u saqraaya oo heesa qaantay u deeris moogaadeen ogaadeen atimay ogaadeen jacaylka anigu muusiga ha dibkan karaba haye qofba wuxuu isku soo qoray maxaas garanay fiifa soomaaliya qofba isku soo qoray fiifa budla qofba soo qayb fiifa gal mudug dadki waa xanuusan fiifa mudug mudug ila laan kan u qaab isku soo booday ma fahmaana ka baa qabiilada qura diinta waxa ka jecelna qabiilka laa baruntu jecel waxa isku ma qarnay waaru waaruntaas soomaali diinta waxa uu diinta ma qabiil ma kala shaatiga qabiilka aad u jecel yihiin laakiin adiga oo maskax fiyo anoo maskax fiyo xamdi oo maskax fiyo abaayada caatimaysa iyadana maskax fiyo kullu inta maskax fiyo isku weeymaano haddan aad u wada sheekaysan idinkii la dadka walaal dagaalku isku barto waxa la waaltimada waxa la yahay gudna si xamdi maan dad walaal la kala gooni wayna noqon dadka dagaalku isku bartay si quluun bay walaal u noqdaan ila iyagu wax ka bedelaan ma fahantay laakiin anuu waxaan ka codsanaya gabadhaasan dad badan lagu keenshana dib dambe ليك وح إذا كرتين هذا وح كهل كرتكارلا لكن قبيل مع الولادود أفضل بين الله وطلفن ما شان عن جعلنا قوة حرنا بيتشان جوا القوة حرنا قبيل ذب إن الوح عن وعلى جبر مسجري ما ما إن شاء الله إنا هذا هرت أنا والله إنا هذا هرت والله حقيقة تعالوا بيبي موسى إنا هذا أنا كوا حوار تعبنا قبيل مع عيني متش عنا قبيل تعبوا تعبوا عيني عيني كم عيني بيش إساق بيش إساق سمارك والله وبالله ستح صندوق برا أنا كوسو كل يجري صباح كستا صباح كستا magarta aniga sawirkaygu wuxuu yaalaa airport-ka waxa la yiraahaa Hargeysa buu yaalaa maanta soo galo Calcutta laga tuuray ama garta inta ay cabsiinay ama garta laakiin waa ka maanta ag waxa jirtay inaad la xuduud ba jirtay sharafta ay leedahay ma garta markay gabar hadlayso ma aha inay rag iyo dumar iyo adduun iyo caalam iyo waxa aanu ka xanaaqin wax kale ma aha ma garta waxa weeyaan inta wixii laga hadlo maanta aan imka adiga waxa ku leeyahay inaad adu xamdo wa qaban karta wa gabar walaasha ma kala fogaa hadda gabadha dhaftayda saa ku sheegay aanu isla la hadal oo ku darsaday oo baarkayada caaysanay
وهذا يابي ما كده بس صور كم بابا كسينا حي قف مية دنتي خاطم كسر خاطم بختي من كاك مكسر كر هياي قف كم بقف لك وان كرمها ما قرتي واسك عامسي حمدي أنت قبني وان قبتي ما قرتي لكن واحد حمدي وبني آدم ما كلي راه هو يلاوس أو أي لاوس أو في التفعيل كاوس أو لقوا بلوه تأين هذا وحارة كرت قفكي استب ما خحوق وقصف كرت مي مركب واحد أنا مدفعي عشان وين عبرتي أنا ولقينا ما دفاعي والله أنا كفتن أنا محلي يا بناي أنا كفتن محماتنا هي قاضني ودن كان ويش ترين كان كنا ناي مركب الرهادين والشعب حريد ود مركب الرهادين أنا محق ضد قال مريان يعني. دبيش المشي تشوجان بيحكي الحنادي أنا كم ضد هذا وأنا أحب راح نقول شو إنه نقول الرهادين هي حقة ونقول قال الله ما على كل شيء ما على كل شيء عرفت أنا كاتشان صارية waxa weeyaan muddo asr kasta ba muddo kasta ba waxbay leedahay ma qartay waxa jirtay bergii hore boqol sano ka hor waxa jirtay jiraayid ka martay ayaa dadku waxa la yiraahay makhaayadaha iyo waxaas ayaa lagu sheegaysan jiray siyaasad haday noqoto haduu qof laba qof siladood yar xuquuqdooda ay doonayaan tii kasi horeysa waxa jiray rag la oran jiray carabiga taariikhda dib hadda ugu noqotay 500 sanadood waxa dadku waxay ahaayeen dad yani jaamacay masaajid ka martay aya lagu doodi jiray ma garanay inka meesha waxa noqotay social media iyo waxa la yiraahaa meesha adduunkaag waxaan arkaysid xuquuqda laga hadlayo waa maskax maanta yahuuda Soomaali Israa'il waxa la yiraahaa ayaa page-ka ku waaweyn kula waxa la yiraa Facebook waxay ugu leedahay page waxay uga furtay Facebook hadaan power lahayn maanta farjoosay maanta hadaan anigu ahay nin kristana oo daacad aanu ahay kristannimada maartay anigu waxaan aaminsanahay boqolaal qof ka dhaadac ilaah diinta kristanka waay meesha Facebook waa balaayo waa maskaxda ayaa yani dadka laga bedela soo ma jir wax yaraa telefishka soo ma jir wax yaraa remote control kulba channel agency Facebook wuxuu noqday waxa weeyaan waa remote control ki maskaxda bergii hore qadiyada gabadha aniga ka soo galay ee adna ma ogaan dhibaato dadka gabadha haysta ee waxa la yiraahaa dhibta lagu hayo ee waxa la yiraahaa xuquuqda ay ka doonayaan waxay tahay waxay dadkan ay rabaan nobody know maanta nin kasto oo xagan iga daawanaya wuxuu mooday gaweynta gurigiisa wala fadhiyo maxsinkiisa la fadhiyo ma fahamti oo fahamsan yahay qadiyadii gabay oo fahmiyay oo dadkan waxay doonayaan iyo waxay ka cabanayaan iyo wuxuu la istaagi lahaa inta bashar yihiin oo ay tan karantay yihiin inay Soomaaliya yihiin waxa laga dhaadhiciyay ha yaani aan waxa garanayaa 2009 waxa ka dhaadhacsaday dad badan dadkan midgaha la yiraahaa gabayaha la yiraahaa waa bahalo waa dad foolxun waa dad gaagaaban waa wallahi waa dad dhigood buluug yahay waxaas ku jir jiray social bariga internetka iyo barigiida internetka emailada ku jiray oo wax qaldan ba ku jiray marka ina adeer waxa weeyaa social media-du waa balaayo socota imkana kristankii baa lagu soo batay waxa halka dad share garanaya naag baa korso waan gaaloobay waxa halka safiigoodi 100 gaaray adiga wanaag ka hadlaya waxa halka 100 qof ku daawanaya waayo mujtamaaceena wuxuu noqday 10 sanadood ugu dambeeyay inuu baaro waxyaabaha xun qodobka ana ka baxo Facebook laftiisu wuxuu ka shaqeeyaa inuu umadaha baabiyo maanta hadda soo gashid Facebook wax wanaagsan oo Soomaali ay leedahay marka saa u furtid ku soo gudbin maay markiba wuxuu ku soo gudbinayaa Cadnaan Xamdi iyo Hindoos Haysta wuxuu ku soo gudbinayaa waxa la yiraahaa dhalinyar kale Soomaaliyeed iyo Soomaaliya dhalinyar Haysta wuxuu ku soo gudbinayaa wixii oo dhan oo naga jifa hadafka loola jeedayay loola jeedayo waxaas oo dhan waa maxay inay noloshaadu negative noqoto oo Soomaaliya nacdid ina Soomaaliya ka qoosatid oo tabasara ka badan soo baxo generation Soomaaliya aan ogoleynba horta ogu Facebook ciyaar ciyaar ma hadaan share gareen adigu aad gacantaadana ku haya hadaan soo share gareen wax fiican waxa horaanta imanaya dusha waxa imanaya wixii fiicnaa baa ku soo baxaya qof kasta oo fudo hadaan wax xun aan soo gudbisid waxaa dadka dhan soo baxaya wixii negative ka soo baxaya marka anigu talada siinaya waliga waxa fiican ala shargareeyo waxa xun hal iska daayo ma garatay Facebook ayaa yar yar ma taladan ku darsanayo qof kasta oo ogol laakiin qof kasta oo effect buu qofka kale ku sameeya hadaa page kaaga musumaasu dadka la hadlaya shacabka ma isku jiro Soomaaliya weyn bay ka tahay bijijkay dib u fiirsado wax qabyaalada dad lagu caanay waliga ma soo sheegirin nafdeega baxsan waan walaalkay duu xanaa xitaa uma sheegirado ma dhageystaa hadalka hordhiciisa taatan kili kuma ekaado hadaama arkay qof inuu lagu nijaaseenayo xataa inaan daawanina isku dayaa ma fahmi kana kanay
هاشير جرين واح قف بدي آدم لون جاسنا بكوس واح أدي واحد ده هاشير جرسي هوي أما أبر نديف قلبي جيس أو سومال وين كنش على سكو وين لو ودن كيسو وين أي قلب بدي سداوي عيسي الما على كورسنا نكو وين نسومال وعشان وادد واقل بدو داوي عيسي فرتاس واح لو هاشير جرين والو هذا بين ده في حكم دابت الو هذا يا حكم خشتم حمات وجوعتي سومالي هاد كوميدينا أركان فيفا جبوي فيفا قادين فيفا محد مدحبيني حتى سومالي عند بعد سوق وربرت جوي وقادر يفيف الحكومة وعدد ولا لا فيف وحبنا هم تلاقي عنك الشيطان من الصومال عنك الشيطان حماط اللي على قفك سكداي هدي هو أصلا قاعد لروات عنك صوب بعدي هدي كرلوفين وماشي عنك صوب بعدي هدي هو أصلا فيرين وماشي قلت جيسي على قلت جيسي مرك أقيارة مسكحة عبرس سكحة لكن فتوسة أقيارة سكسي سكسي الصومال كوميدي وقبل قبل لا وحوي رمال سوالو إن عاد فتاة أنت كويرات قبلي دالي رجل الصومال إلهي يقول لا شيء مسكح فيه ولا إماده أو كوميونتي عن سمين أو ودك سوى حقوق بدلنا ورقب يالك سوى حلوغة سعر لا وحي يا رب الله إماده حتى الصومال اللي أنت مرارينا حتى وحي إلا يا إلا ما أقلاد وعناك حتى أقلاد ولا يا رب الله ونال وأنا وحاك أجي على الصومال حتى أدير حتى نسكو كينو وايو إلا أنه قلنا ضد كالتاقي ولكن بعد صبر اسكوبو تقول اسجعله في كاش اسكوبو حد بس اي سلاد يكون خبته لو تقول وحن اسكوب ده ما هيستو خبر هنا كده لان كعب سودان سود سنة قرب الجوا كم سنة ينر كسوق عين وعلى إسلام استور إسكال سيداي أو أعتقد لايك أعتقد بلان أعتقد أو جو بلان أعتقد هبل أي لا أعتقد ده وعلى وسوا جعل عن نقطة عاوش اسكوب إيمان النصوم ها أنس سيدينه والله وين دال عمرك في رأيكم عبي أقول هنا لكم عبي أقول وحوم بس الله ما تيجي أنا كبروا كنا نقدم بيدر بيقول وجدنا ومانا يا وكاس عليك بلوغ بانو ودم بيا ممروح انا عليك اوجس العذاب ولغبة تجمعكتك وحال وجدتين مركز دبو في ريانا ابو يا شي قبر وجود الجرس مقتل طائر ابو لحم وياه ابو يا شي قبر وجود الشي وصو وده هل قطع ولي كتنشي بيش وادنا كتنشي مركز صو على الليل ابو يا قبر كتنشي سوق قد قال مالي محاق وجدتين اسكاها سبولي وان كل جانا مركز علم عذر يا الله المدرشي صوماليا وعقد دي سنين ولا شي عادة كورو حي وجدتين قبر السام قلو رميش كجرت او شكي ولا شفرعيه كوكولا اسك شيكي سن اسك كفسمين نروش ادوي لك شيكين انا قلت ما شاء الله قبل سنجل تدوس سنجل عين ميغا سو كورسلا جو ام با مقاطه في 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 ديس في في ديس مقاله كيف انا راي حتى انا داوني بفرايك قاعد بما في في ريبر مركا وحي قلت لي فردوس سان قالكم ولا الواد ذا شغل في عاتما اسك غورست ولا شيء سلك كفتمين ويو اس ان اي حد سولار تجرمني كسولار تتصل لي بيد واج ريزيرف صح وقلت ابا ما اسك غورست قلت له ممكن مكان صح ابا واحد غورست ما لمحي قلت له مقال والله وارونا في الفيسبوك مكان صومالي فريم بدل لما صح وارونو صومالي بيريو السوشيال شجر سم تايمز ار لوك ات ترانس يو اول سي في ذس في ذس ابا لكن مندي وحن كعب صونا بيتري هيركي صومالي تاغنت رغود قيا سلوك لا تيجي تري صح قبلك غورست حتى كما سوق قبل حوالين منين وقاعدين وقاعدين كل ما واتشوف فرادة هالسنة كقولسوا حتى اللي ما لما كل قولسنا يترسأ كوسي سعوت فابيلس فرمنا وعارك وين بكوسعوت وين بكوسعوتا وها كوسعوتا شوف شوف اللي سكوبسوا يعني أنا بنات لك التجنا ورفي في بيك يعني كده في في بيك يا كويس يا خنيه وعارس كنيقنا ما بيك وخذينا على سوق فصدي ويا هاي ما قرت بيك وعنك وعنك بجنب لكن بالعربي بيك إلى السياح ما قرت ما لكن لا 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 لكن فرتوس هنا هذا روحان كل شيء قرت هنا كده بعتدنا هاي ستة مكرر سواء محي دبعتد وقول هنا هاي ستة وحوي يعني نكون حلا ندد أقونيان أو ضد سياسيين ما قرت دبعتد وقول وحوي يعني ضد كأقونيان كيد ضد كسياسيين كحتى بوك هدو قريو وحو كقرية قبيل بوفانية قبيل نو مصحية نو مصحية ما قرت يعني كتب بدن الدب سومالي هدا أقول نقطة وحري راه سجلت ندي للسمي سومالي برب كده وحكم دها وقاعد تعسي هاي أنا قبيلة لبابي وإنه قبيل يعني عب عبور سكسة مية تاريخ عن تشرين سكسة مية أو قبيل نكر وقاعد قبيل نو لوك كم صحو ما قرتي وأخذ بك كوبات أركي ميسي ما أنت ضد مريكة كشوجا أم ضد يوروب تنشوجا أو متعلمين أو مثلا كقرية مثلا يو إس إس اللي هو مرو قابي تاريخ تا USS ده وقبل حدا اللي بعتوا ده وقبل حدا شيء هرمرو قاعدي فيدرالي قال مثلاً إما كمريكا كشدو يهاي you can see وحركسا من إما حتى ما التلفزيون الصومال واحد غلط وحى السوشيال ميديا يا السوشيال جيتي سوشيال جناه يعني دي بايكن يجا وراك هذا وكا أقونت أي ما تعمر الصومال ده التلفزيون كده وين القرن جايو
iyo waxa aragtay ma garatay marka inaka dhibaatada weyn ay nahaysato waa maxay number 1 ma haysi ki aqooniyanka ee qalinka haystay xaqo umada Soomaali oo wuxuu qor laha wax wanaagsan u qor laha wuxuu qoraya qabiil bu ka hadlaya wuxuu u dooraya qabiil bu ka hadlaya anigu waligeey waan raaxaa ninka calanka Soomaali buluug sita waa qabiileysti ninka calanka Soomaaliland oo Soomaalidiid lagu sheegayna isagu waa qabiileysti labadaba waa qabiileysti way haddii labadaba qabiileysta ah laa labada calan ba iska dhigan ayo la waraadar waxaas la qabanaa what can we do calanka waa la bedeli kara waxa la yiraahaa Soomaaliya haddii kala gooday haddii isku soo harto waa la sameyn kara waxa muhiim ah waa dadka shacabka inta lagu fikiro maanta inaka adiga anigu mare jarmal baan anaku noolaa adiga mareekan baa ku noolaa lacag baa qaadataa guri baa degan tahay maanta haddii dhibaato ku timaado bank baa qabanaysaa oo lacag buu ku amaahinaya laakiin dadka Soomaali jooga waxa ma haystaan he don't have anything lacag ma haystaan tacliin wanaagsan ma haystaan waxa la yiraahaa hata waxyaabaha imika aanay horumarka loo gaarin oo waxa la yiraahaa dhaqaalahan qarash badan baa wuxuu ku baxaa waxaana macluulahayn toban maamul federaaliga Soomaali qalbi ka fahamtay wuxuu soo kordhinayaa ma jirto ilaa Soomaali si nacdo Soomaali ilaa si nacdo wuxuu soo kordhinayaa ma jirto ma fahamtay waxa weeye dadkeena hadaba macallimiintu inay waxa ay ka hadlaan okay mara waxay tahay can we can you guys pray for my friends that mom that die abayo friends kaga hooyada dimatay naxariis dijna la sigoor baa wuxuu ku soo qortay u duceeyay friendkeega hooyada maanta dimatay ilaahay naxariis ilaahay waxa duceeyay inta meesha ku jirto gabar baa maama dimatay dadayaan u duceeyay abu macani ina wanaag aad ka bacdi qofka safarayna aniga anoo exercise garaynaya waxa ugu dara Soomaali jaceel maanta dhan waxa dhaa ha ma la bilaa xalada Soomaali wuu jiraa intaas siyaasad waxaan ku hoos qariyaa dadka Soomaali laakiin adiga fudud su'aal ma ku wadi karaa ha walaal baheen walaal su'aasha ku diiday calanka Soomaaliya ayaa muhiimsan mise bani aadamka Soomaaliya ayaa muhiimsan baad hadal aqdigo nafta bani aadamka Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya keeba muhiimsan aniga qofka bini'aadamka naftiisa iiga muhiimsan calankii markaa tiraad iyo shaqsiga qofka naftiisa waa muhiim calan ma samayn karo wax maro laakiin human being ma samaysan hal qof oo su'aal wiil Soomaali oo gabooy ama wiil Soomaali oo beesha ma jirtay ama habar gidir iga dhinto ma awooda maanta ilaahay baa runta jecel dagaal baan ku dhamaan Soomaali hal qof inuu iga dhinto ma awooda bini'aadamka wadamada qoomiyadaha waxay ku hormareen nationka xisaabsada anigu nationkeen ugu tirmanaya nation tirmanaya oo dhimanaya dacarta loo qaylayana heer waxa la gaaraya dhulka laga hantiyo idinka ma ogadiin laakiin 30 sano ku sii socona another 10 years from now adduunya ama sharciga wuxuu dhigayaa haddaan ku sii jirno 40 years and more asaan u kala daadsanaano in lala wareego waddanka qaarada afrika lalaga hadalkayga maqal horta dadku soomaalidu badanka waxay moodaan soomaaliya inay waxa la yiraahaa waxa la yiraahaa mishan Ethiopia iyo Adunbay waxa la yiraahaa loo baabiyay magar taa soomaaliya waa loo xataday ma baa loo dhigay konton sano inaa laga hayo soomaaliya markii la burburinayay sababaha loo burburiyay baa ku sheegaya ma loo burburin cashaasiyad barra iyo filan baa dictatorial aha soomaaliya waa ma baa loo dhigtay marka loo dhigtay waxa la yiraahaa dawladdan waa dawlad yar 9 sano bay jirtay 9 sano iyadoo jirta ayaa markii ba dagaal bay qaaday nimankii la dagaalamay waxa ku qabsadeen 24 saac gudaheed qodobka labaad ka bacdi markay dawlad ay raqdeenna Masar ayay dagaalkii adduunkii markii yahuuda iyo faras ay dagaalamayeen waxa la yiraahaa magaci masaaradu ay dagaalamaysay Soomaaliya qarash badan bay bixisay dad bay ciidan bay dirtay oo tababarsan bay dirtay intaas oo wixii ciidan kale lacag ku bixay masaarada Soomaaliya bixinaysay ma garatay qodobka saddexaad Soomaaliya waxay ahayd meel dacwada islaamka laga fudiyo waxaa laga fudunayaa way soo baxayaan tabliiq inagu iyo diinta xoog baan u haysanaa qaar baa waxay tagayaan Ethiopia qaar baa waxay tagayaan Africa qaar baa waxay tagayaan halkaas wadamo badan oo muslimiin ay ka dhigan Soomaalidu oo diinta aan dariiq Soomaaliya ay waayo Soomaalidu waa warsuni hal madhab bay haystaan hal diin bay haystaan baasaboorka Soomaaliya waa baasaboorka kaliya aan ku qornaan jirin qofkani diinteebu yahay iyo madhabkeebu yahay ay markay baasaboorada carabta lagu qaraa qofkani diintiisu waa maxay ma muslim baa mise kristan ma shiici baa mise waa muslim ma artizaks baa ma fahanti soomaali muu lahayn ba baasaboorka soomaaliya ee kiya green ka ahaa muu ku qornay qofka diyaanadis waa soomaali boqolkiiba boqol waa muslim boqolkiiba boqolkiiba waa shaafici ma garatay waana sunni marka waxyaalaha loo burburinaya waa inaa laga helaa soomaali
Somali fatala Somali waxa la yiraahaa gabadh Lisbon laga hela waa in laga hela waxa la yiraahaa mid waalan waa in laga hela Christian Yahudi markaas la oranaya dawlad sameysta ma garatay inaka maamkeen u dheer yahay imkada su'aal yar ba ku diinaya adduunka oo dhan waxa maqalaysa eeg aan wax yar ba ku tusay inay Somali maab loo dhigay oo Soomaaliya konta sano dambe aanay hagaagin maanta anigu Jarmalkaasan jooga Jarmalku maalinkasta wuxuu yiraahaa suuri waan celinaynaa hadda suuridi shalay soo gashay afar sano ka hor waan suucilaynaa wuxuu ku leeyahay Caraaqidi waan celinaynaa ma ka maqlaysid dowlad Yurub oo koraysa Soomaali waa ku celinaa waddankoodii Soomaali way ka dhamaatay ma maqlaysid macayna Soomaaliya imka meelo badan baa nabad ka jirta ma fahantid xaq waxa uu leeyahay ciriyaal buu leeyahay laakiin ka maqli maysa sababta ma garasa waxay tahay weli Soomaali ma laga gaarin sidii ragga loo gaaray Soomaali badan oo masjidinta magaalada Kristanka shee ma jirto hadda la xisaabiyo soddonkii sanadood malaa kun qof ma gaaran Soomaali badan oo waxa la yiraahaa madee noqotay guys iyo Lisbon noqotay ma jirto waana yar yihiin ma gartay laakiin jinsiyadaha kale imka soo galay shan sano gudaheed ayaa boqolaal kun ay noqdeen marka innaka waxaan la dagaalamay waxa la yiraahdo Soomaaligu xataa haduu gaal noqdo dib buu soo noqonayaa diintisi ka sii adag ugu sii noqonayaa hortiisa wuxuu ku karnayaa waxa la yiraahdaa diinta Islaamka waxa arkaysa dad ku dhashay imka Mareykanka soddon sano ka hor afartan sano carruur ku lahaa carruurtoodii ay dhashay carruurtoodii ay diinta ilaashan si xijaab ka haysato aa laga furi laayahay ma fahantid marka innaku diinta ku wanaagsanahay waxaasaa Soomaaliya loo burburinayaa waxaasaa Soomaaliya aa la leeyahay waiting nimankan maanta haysta waa lagu shaqaysanaya iyagu bas gaari bay rabaan lacag bay rabaan afar sano intuu xukumo buu rabaa guri amba Kenya iyo meelaha ka dhisto dan ma waha shacabka Soomaaliga farmaajada laftiisu Mareykankiisu kusoo noqonaya marka afartiisa sano waa dhamaato ma garatay ya kii gaajoona kii wuxuu dhibaato kaga tegay meeshii miskiinka yara xamar jooga iyo boosaasi jooga iyo hargeysa jooga ayuu kaga yimi waa dhibaatada weyn aan inaku fiirin marka insha Allah ilaahay Soomaaliya soo hadlay abu yes you right ariga aan ku darsanaa waan ka sii dhacay waan ma insha Allah insha Allah abu macaane arin yar oo braad aan ku ahayn Soomaali nation ka Soomaali hadii la dhaho hadda iska la saasaaray laakiin dad waxaan ahayn braad wax ku ah waddanka qaniga haysana kisiko waxaan baraad ku ahayn dad waxaan ahayn reer hungur lagu sameeyay hungur ma raacin dad waxaan ahayn Pakistan ku jirno dignity leh dignity dignity macnaheedu waxa la dhahaa dad karaameysanayn isla weyno oo haduu ilaahay ku roon yahay qofna uga aabayeelin oo dadka kale ilaahay baan runtu ugu jecel afrikaanka kale inaan iskala weynahay u arki jirne laakiin maxma fahmaysid waxaana lagu qabtay waxa la dhaho mentally abuse maskax garaadka ayaana laga kufsaday Soomaali hadaan nahay ilaa aan ka soo caafimaadno cudurka maskax garaadka kufsigana lagu qabtay ma caafimaadno neeshimo badan baa isugu keentay oo Itoobiyaan xataa kamid ah Kenyaad kamid ah dad kufsanana maskaxda qofka hadii laga kufsadana ma muhiim garayo hadda Mareykanka bad slavery iska lama slavery ayaa jira waxay dhahaan fail slavery fail nigger waa ka banaanka beeraha qodista iyo house nigger ka house negerka haduu ninka ownerkiisa dhaho waan xanuunsanahay already maskaxda laga kufsaday mise waxaan ka wadaa waa trauma badan baa ku dhacay ma fikiro waa uneducated haduu dhaho ninka waa xanuunsanahay wuxuu dhihi waa yes sir waan wada xanuunsanahay ka filka joogo wuxuu ku fikiraa saa u orda kanada gintaan oo kanada kurubiyaan ku gashaa oo freedom u heshaa hadda Soomaali hadaanahay dadkii hore qabiilka salaa ka dhigay habeen iyo daarad iyo gabooyinsa kula laakiin dad waxay ahaayeen maskaxda free qudayadan awowyaasheena tawraad laakiin hadda qoomiyadeena joogto ma culmaha dad waxaan maskax garaadka laga kufsaday ilaahay oo noo gargaar ma ogeey Facebook ana la hadlay. Maay baa walaal fardoosay ka yar jira. Ah, maay ka yar jira. Arigu tagay yaabisa waxa weeyaan. Dad Liibiya soo maray. Oo waxa la yiraahaa waddankii haddii warmarka laf soo daadiyo u jeedo. Ah. Gabadhii oo gaadheen oo weeyaan oo isku rafanay. Ah. Maay wallahi inaad wallahi harto. Maay wallahi harto. Ah, harto waxa weeyaan. Dadka maartay imika waxa la yaabaa dadka Soomaali ka yimi oo shaqo aanay jirin ay og yihiin caalamku hoos taagnaa
iyo madaxweynuhu lahaa FIFA madaxweynaha markuu Soomaaliya joogay inaanu waxba u hayn intuu gartay soo tahriibay oo naftiisa tahliko soo geliyay isagoo badaasha aqoonin ayuu badaa soo maray isagoo la ashadu ilaa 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 markuu soo galay ayaa qaybna negative qaateen qaybna waa la diiday qaybna sharci baa la siiyey iskuul baa la siiyey shaqa la siiyey nolol baa la siiyey xaggu soran lahaa waris arursada oo community imika jarmalka magaraysa qabiil kastaba saddex community buli waa qabiilka keliya community sameeya oo soomaali xaqooda u doodo oo iskuullada hay-adahan kaniisadahan ka qaato oo soomaaliya haynisinaato inaku yurbaa timaadeen soomaaliba ku joogtiin soomaalida ma ku joogtiin puntland ma ku joogtiin ayeena ma ku joogtiin waxa ku joogtiin soomaaliba ku joogtiin ma garatay maadaam soomaaliya ku joogtiin abaalku magaca soomaaliya kugu leeyahay war aadeen urur samaysto oo sanadna soomaalida wax tara sanadna puntland wax tara sanadna xamar taga oo iskuulo sameeya oo wax dhigta xaggii oran lahaayeen ayay raggii ugu culculsaay aqoonyaanka ahaa afar iyo labaatan saacadood waxay ka hadlayaan tribe bay ka hadlayaan runta ka hadli maayaan nin baa waxa arkaysa wuxuu difaacayaa farmaajo oo qaldan oo qalad ku jira wuxuu ka dhigayaa hero inuu yahay qal intaa la hadla haddaa soo hadashidna qabiil dhan baa kugu soo boodaya haddaa muuse biixi ka hadashid jifad baa kula soo carraysa oo jeegaa la yidhaaho waxa u arkaaba nebi intuu yahay war waa qaldani karaayo ninkan waxbaa ka qaldanay hala suxo ma ogola mushkiladdu waxa weyaan dadku waxay noqdeen shaqadoodu bes inay qabiil ka sheekeeyaan qabiilkayga ayaa hadda xagga la jooga maqsuud buu ku jiraa 24 hours shaqo ma ogola inuuaa ma ogola luqadtu barto ma ogola marka ilaahay ba iska leeyihin wallahi soomaalidu marka waa kugu dheereeya inaad magartay makaasii tegi haddaan kuu sheegay ilaahay xilig naxda nooga qabta moogiyi ila caaqiro dabalaa ishaysanaynaa oo haddaan kuu sheegay because waan fikra maqli jirta halkan fiiriye oo halkan fiiriye oo halkan fiiriye waxaa xataa ogaada brogramada markaa ka hadlaysaa haddaada qabyaalad kusoo daran maba lagu jeclo boorin bay dadku kuu imikaanu barnaamij baa leeyahay nolosha jarmalka fahm barnaamij nolosha jarmalka iyaga dadka jarmalka ayaa faa'iido ku qabaa oo dee waxaan kasoo duubaa waxaa jarmalka ugu dambeeya luqadii amba baraamijyo badan baa soo duuba wallaahi oo billaahi waxaa daawada 10 qof aa daawada maantana waan caytamayey xaggaasa ka caytamayey waa ku jecelyihin boqol anigu markaa arkay sa boqol ba sana aniga meeshan ma jiwaal waxbaa ka qaldan weligii anigoo hadda intaas sanadu wanaag ba ka hadliyey 30-40 unbay daawada war maanta 500 waxaa kiciyey wallahi hal mar buu 500 noqday markaa soomaalidu ilaahay aa soo hadeeya unbaa leeyahay ma garatay xumaatada ilaahay ayaa ka yar wallahi ma garani wallahi imka waa labada waa soo jeeda ata waa imka waa soo jeeda bas xamdi aan wici dadkan fifa fifa soo qana war fifa cibr weele ma laakiin firdowsi insha allah waxa doonaya firdowsi firdowsi waxa doonaya insha allah anigu horay barnaamij oo wadi jiray marka waa joojiyey imika barnaamij cusub baan wada hadalka soomaaliya soomaali weyn ma garatay iyo caqabaadka hor yaalla siduu qofka sawiraha igii soo dhiibka su-aalo badan oo dee beritooda caruurta mustaqbalka ba rabtay anigu wanaga dadka imika dhibaatada codada sahay waxaan doonaya anigu dad fayoowan oo dad saaxiya oo qalbigoodu oo si caadiya la hadlaya magaratay ma jirto waxa laga hadlaya waa guud ahaan baa laga hadlaya hataa ka warwarin ma garatay marka aad baa umaadsantay thank you wallahi sharaf ay tahay inaad allah yaxfadka salaam salaadiin saare sisaa ka soo jeedta fifa fifa kulluna insha allah ilaahay nijaayo waxa la yidhaha aad iyo aad baa mahadsantihiin firdowsena aad baa nagu mahad celinaya ilaahay daa ilaahay xaafido waa kaa soomaaliga saxda qofka saxda ee soomaaliga waa ka faa'iidi kartiin waxuu kuusoo kordhin karaa tala waa ka qaadan kartaa wax waa kala weydaarsan kartaa laakiin waxaa ugu daran raggan kale laa xawlilah waa lascaaya un cayay wax faa'iidaa soo kordhisa ma jirto ma fahamteen marka aad iyo aad baa umahadsantihiin ilaahayna daayo dad badan baa marka hore lahay soo qabta waxa weeyaan anigu ma jecli dadka badanka talaaf soo qabto sababtu waxay tahay waxaa la yidhaahaa warya midayey aan kusoo qabanaya assalaamu calaykum
عليكم السلام يا رسول الله. عدنا وسلام يا ذي خيار ترى. وكا قاضي وكا قاضي. هيا مراجع. هاد في عنبر ودان مانتا حوي وشل يا مانتا ويشل يا مانتا. ورواس كعادي ورنا أروح لي والله يا عم أروح أدرس كعرب ملية أروح صومالي وارس عينا ويرهشينا واصل كفتنا واصل سيحنا هذا صومالي ملية آخر صوما مل ملية كتير إن قبيل العاية ما في عنا داني دي تازي ماها ماها معناه دي من حمد ماها يوحاية تعايب ماها فكا إن عدنانو أرتواسح ويهي دادكو اسماغان عاوي دادكو دي دور على يهين وليس ديليا وعلى اسماغي تمان تسفي عمضو أولي هذا الكا قفقون أرتوال على دكتور على ويتوال اسكل عن عرب يلا بدهم بيسكل دو اسكنينان صح نيما دوين لا يسوق بصومه او دو وخي من لو كان قف وين سن النبي عليه الصلاه والسلام ان وخي ان هدي الحراقده وين ما عرفت فريستو هدي ما السنه الصلاه السنه تكتو هدي فدغي السنه وخي وين السياحه تو مره قف حناق وخوغا و كدورتوري كرا لكن دب يسوخلني قف كستنا وا سدا ما غرانسا ما ما طلبات عام قف حوايت على قبل كرو هذا قف اسخبن كرو ودواسيده ما وقتي وأنا أسقاب كرو وأنا وحالي رأى الأسعاران كرو وأنا عادوا ما تعالوا حدوا قبل كرو عادوا قبلهم قبل كرو قبلي عبرت هذا من دلش وأنا عبرت لطليو وحكت له ماشوا السوشيال ميديا من دي رب بتشق بتشق ساكت شيء كذي ديال الجودة عوين والله والله عم بيعرف جمود القرضي وحالي رأى سخرحني سوش وحالي رأى مراكش كم ماشي شوفتو شكو قرحني سا وحوي المدياشة سيففتة وحياباس مركبة سوشيال ميديا قبت فيسبوك والله وقفت ودبق على والله ما فهمتي يعني أوتوماتيكية بالوضع دبق على مركب كل كار يوديها يا حبرتي مرايدك شنو ما قري ما قعدي ما قرتي مركب ما في يعني صح علىك صح واحد جوز ترى هم تجي من دي ده زي هاي صار له لكن ده هذا روح على راس كتر يشر ماشي فيسبوك على راس مركب مدي أركب مركب وحوارنا يا وش دلي سياح بنفسك خادصة هذا ترى والله قد بصوا أنا يا ماشي أدوك تشوفت والله ما فهمتي ما هو ناقصنا وحافي عن إن على سقف ترى ترى شو شوي يقول ولقى أنا عادق والله في كتيرة من جهة سوق هذا ولقى وحلي رها خمرة حتى عادق عبي مرثال لا مقرايسة مركيبة وحلي رها فروش بقرا وحرقف كني خطو كب حسيه ما فهمت هذا بدي بعطيك قصة إريدة تشوفتي هذي تشري متكدر عضو أم بدي بعطيك كدر عضو هذا قالوا قفصنا يا هذا قالوا يا رجال أنا كاس حقة وريجي وعبشنا ممكن سكع بالخلط جارسي ما قرت marka waliga waa iska ilaaliya ma kala fsuugaysid mindi ina wax la timaadid waxyaabaha ma qartay marka la tali la tali la tali arigu xaldu waan qaban karaaye taada qabo saaxad taada qabo ma la ni kale gabadha niyo hadu ma qaan runtii ee gabadha aad sheegaysid ama garanay ma qabil ahmad igu soo riix xisaaban ma lahayn laakiin runtii ma garanay waa is qabsanay saaxad adigu soo digaalay in xaldu qabo xaldu waxa ugu leeyahay qabo يعني تريد قبيل ما أمرك أنا الحمد قبو هذا الحمد ما قبل كرتيد هذا الحمد ما قبل موجل كرتيد حمد يعدك سوى ما قبل كرتاي هذا موجل كرتيد حمد ما هذا الك قبو هذا الك يهدو إني قلي عنا قبو كمادي أنا وأنا قبو أنا حمد قبو كمادي هذا الك يهدو إني حمد قبو كمادي حمد أنا وقف سقبان يلا أنا سواق شل سوشي ميري وقف نقف ما قبل كرر أنت أقول يوقف قف قبو مادين وأنا قف بينا القبطيه لبضة بتكلم كده قف وين أنا دانا طبعا السوشيال ميديا صادر سعد وقف قرأت كسي عقل كسي إنه تك عادو أنا بوان سمين شوي أنا أبا يبان بلوك صار هو يدي يبان بلوك صار ولا كي يبان بلوك صار حاس كي يبان بلوك صار وين أنا بين كوشة مركز تك عايش شوي إنتو ما نوي كمان رالي هاي مركز أقعدن تدبا أقعد بيو ما سيرش كي أقعد رأ كسي ده ولا المحادثة وسمي سي بلوك ما سير صار وايو حن جديد يعني يجو عن سكو حاسن سكو نوادنا ila aan ugu leeyahay kana markii dadkii isaga daayay dadkan caay jiray dowladaan dhaliili jiray waxaan doonaa ka jiray qofku markaa ma qaban karo runtii qabashadaasina dilmay geysan cidna may dilin halkaas ka hadlay
waad gaaban tahay waad madow tahay waa qurux badan tahay waad cad tahay wuxuu doono qof ku sheegi kara taasna waxay ka fiican tahay anigu waxaa dhahaa dadka soo gala anigu social media dadka soo geliya waxaan dhahaa soo gala waa kula taliya inay dadku maagaan halkan ka soo galaan waayo waxay ka fiican tahay inuu buko oo meeshaa la xanuunsano oo halkaa la duubnaado cudur isagoo bukaaco oo dagaalamo halkiisa facebooka iska hadlaa loo qaatay intuu meelaha dudi lahaa xanuun kaa socda ahaan lahaa kartoon waa ku salaamay kartoon baa soo gashay iyagoon baa sacaayay gudahooday dabadooday ka hadlayeen iyagoon baa waxayna marbu waxa iyagaa laha waa waxun baysaa u kaasi iyagaa iskarbaashay sax marka waybana baablaha noo sii daaniya hawshaa socota hawshaa socota war maama war wallaahi camo shuf anigu wax ku sheegaya horta eeg ummadda ummad kastaba adduunka waxaa gaarsiiye waa hor waa gabdhihiisa ma garatay ma garatay waa dumarkiisa mujtamac aragtid mujtamac fayoobsan maanta imika jar markaasa lagu joogaa dee horumarka waxa gaarsiiye waa dumar dumarkii waxay ku koriyaa caruurtooda inay wadankooda ka shaqeeyaan gabadhinaagariga daawanaysaa laga yaa magaceeduwaan la gabadh habar gidira laba gabdha habar gidira iyo kuwo kale intaan soo qabtaa oran intan isku biyo baxa markii dambe iyagiiba iyagoo qoslaya gabdhihii meesha isugu soo galaa iskarbaashaya isu karbaashaya markii dambe iyagoo qoslaya qabiil bay isu maagayeen daarood iyo habar gidir iyo waxbay meesha sheegteen markii dambe hablii iska degay mar dambe social media hadda baryaha way ka tageen aniga ima soo galaana way ogiin aan dhacay isku biyo baxa marka niyow dadku inaas canaantaan waa loo baahan yahay war aniga waxaan ku sheegay sheekeyar baa kaaga sheekeynaya ma garatay awoodda dumarku leeyihiin dumarku ambogay ku dili karaan ma garatay ambogay ku noolaan karaan ma garatay xaqiiq waa ka hadlaya mujtamac kastana oo aadan waxa ku xiraya waa dumarkiisa wallaahi haddaa aragtay mujtamac wanaagsan mujtamac horumar gaaray mujtamac waxaa la yidhaha cerka caruurtooda ay gaareen oo dee ka hadlaya balaayiin ka hadlaya oo adduunkiiba dhaafay waa dumarkiisa ku xiraya nin baa wuxuu yidhi beri oo carab a ayaa wuxuu yidhi waxaan dhameeyey maaragtay dad baa waxay aaminsan yihin dumarku intay siyaasad badan yihin moogta intay karakar ka siyaasad badan yihin markaa wuxuu yidhi dumarka buug baan ku qoray ina kaydahuna cadiim maarata waagta aayad qur-aanka lagu yidhaha ma garatay ina kaydahuna cadiim ma garatay marka inay dumarka keedkeeda oo dhan waxay sameeyeen oo dhan baan kitaab ku qoray markaasa habar baa maqli soo dhegeysanaysa isagoo ninku faanaya oo kale kitaab baa sameeyey waxaasaan qabtay dumarka waxa maanta laga bilowo waa nin raga oo waxaa la yidhaha la khiyaameyn karo amba lagu lexleexan karo ma jirto ma fahamtay alhom ninkii shaagu iska cabay waxaa jirtay bergi hore meel ceel a ma garaysaa ceelka waa taqaanaa meel ceel ba agtiisa markuu marayey ayaa habartii baa usoo baxday ceelkii agtaagnay markaase u yeedhay marka u yeedhay ayaa waxay ku tiri waxaa tiri waxaan dhameeyey kaydi nisaa wax la yidhaaho baan dhameeyey kitaab baan ku qoray maanta laga bilooba dumar wax kaa qaadi kara amba wax kaa samayn kara ma jirto ma garatay haa buu yidhi habartii waxay samaysay intay saa meeshii ceelka marata saa u saartay maaratay dhabarkeeda iyo xagga ku yara fariisatay ayay ninkii soo qabatay markay soo qabatay ayuu ninkii soo durkay oo ceelkay ku dhici lahayd ninkii wuu hayaa ma garatay markaasay qaartay iga soo gaaraa iga soo gaaraa iga soo gaaraa iga soo gaara wallaahi markaasaa wuxuu yidhaha inima waaweyn oo dee lafa waaweyn bay lahaydo way soo carreen markay saa u arkeen bu waxay jiraa alla ninkii hooyadaa buu kusanaya hooyadii ayuu kusanayaa markiiba intay seefti la soo boodeen bay doonayen intii ninka kow ka siyaan maba soo dhawaadeen way qabteen iyadii baa intay saa wareegtay tiri war maaha inankii waxaa la yidhaahaa wuu icaawinayo waxaa la yidhaha ceelkan ku dhici lahaa markaasay haa madaxii bay inamada intay yimaadeen bay odaygii madaxa ka dhunkadeen madaxii bay yidhahaan tankyu wallahi hooyadi wax badan baa u qabatay ninkiibaa uu yaabay ma garatay habartani waxaa ula jeedaa ma garatay habartani fikir ay samaynayso waxaa ula jeedaa markay inamadeeda ay tageen ayaa waxay ku tiri waxaa ogaataa meel aad dumarku haddii doonaanna naftaaday kaa qaadayaan haddii doonaanna way ku noolaynayaan ma garatay markii ugu horeysaymarka intii horeysa waa ula jeeday intaan iska dhigo mad ku dhacayo say ay mooyeenta adigu kufsanaysid
naftaada hal ma intay qoorta ka jir lahayn ma fahantay waa saas weeye adnaan ma garatay hablaha soomaaliya xaq ka soo bixin runtii xaqoodi hablo waa ka soo bixin ama madax weeye madax ino saarayeen la bilaa waxa garaadka waxa nacaska xaga waruurige garaadka soolis raqad oo garnaa waa nacaski ma raayeen kani keen nacaska ma raayeen laakiin nacaska ay lahayeen facebook ku waashay isaguna gabdhaha dumarka khas caleeg wallahi anigu ulbahaanta waan ixtiraam jiray waxa garaadka soo lagu noqotay waki waa laaday magaciide nacaskii dumarka la caytamay iska dhigay na ragga iska dhigaya dumar bacay mooday intay ragna ma tahay agar meel ceelay waxaas sumcada ay naga saarinayo ubahaad oo boqortooya oo magac leh oo sharaf leh oo waxa la yiraa cadkiisa ku xaari jirsay ayuu waxaa garaad ku qortay facebook ee nacaska iraadi waxaa ku qornay weliga ka fogow waxa caatada ah oo dhan waa laga fogaaday waa la daabo garaad soo qortay yaa mata ma hooyo caayay gabar buu caayay waraar wad baraha cadnaan baa kusoo qaaday magaca xaram imku xaflad samaysanaya baarti cadnaan baa war aniga wallahi dadka soo qaaday ceelaha qabdaniyo wallahi waxaasoo kale magacay kusoo qaadaynio waxaasoo kale ma soo qaadaba annagaaba inaan xunay mooji waxaasaa laga lumay oo dadkii caaya markaasaa loo oranaya waxaan loo caaya waxaasoo xoolaan ka buuxa meesha bal soo qaba cari soo qabadaasi kuga dhigtay bal soo qaba ka qabta war ba dhigayga waa beer lacag baa baashaas dhe waa lacag ay ku jogtaa baashaasi lacag bay ku jogtaa waynada hadowna ku khasaaraya bilaa caleg dhegayaga yaree nadiiftaa wallaahi waxa nacasoo duqanaa bilaa caleg waxaa aruga ka faanaa wallahi anigu hadda dhulbahanta lahaa wallahi waa yasaa waxaan oo kale blog baan saar lahaa weliga dhulbahanta kali tamaara weliga dhulbahanta arkay xitaa ku xanuunsan la arkay dhulbahanta xanuunsan xitaa saa maaha inaa weliga ma wallahi anika magaciinba ama ku ciyaaro wallahi waxaan waa zuu waa dayar weyni meel arag xataa baayeb wejigiis hadda arkay waa wax hindi waxaan weyni maadri meesha laga keenanio ari soo qabo waxa ku soo qabanaya wariyaha inta jiwaa laga soo qabto waxa arabka aad ishid waxa gani deeska jiwaa la sharaf tareh cid kasta wax tiraa bana aad oo kale tal soo qabala ar yaa bu guraya arab baa maxay yaa wax waligi magaaladu joogaa lagu kufsadaa wallahi xitaa hooyadii waa la kufsadaa allah uu naxariistay wariyaha kada wariyaha hooyadii kada hooyadii waxa kada ceeb waraayib kada hooyadii waraani waan isu taashay ina dahab waraay ku qorantay neef iyo neef dhacay anigu walaal rag magaalada kula joogay gol khaatima la baxay looga guray laascaanood cabdiweli xuseen dir waxa weeye waa walaalkay ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo maxaa la dhahay xamse bashiir waabilaaleg waxaas adeg wuxuu kusoo qortay garaad magacii dhulbahaanta ku shaqaynaya orodo beejkiisa gal gabdhaha soomaaliya oo dhan iyagoo qaaqaawan iyagoo xulxun iyagoo waxa layihaha gabdha xarigaya gabdhihii sharafta soomaaliya o dhan buu maalin kasta xagga facebooka soo dhigaa gabdhihii soomaaliyeed beeskiisa beeskooda gala gabdhihii soomaaliyeed iyagoo qaqaawan iyagoo xarigaya bay xataa dad shisheeye baa ku jira soo rarmayaan waan meesha facebooka dad baa ku jira ajnabiya sharaftiina gabdhihiina ilaashada ma jirto eradka iyo sharaftiina xaggaa soo dhigayaan markaasa waxaasaa koornayaa baalkii dumarka la xanta warya ninkaagan baalkii anigu nin rajaala baan ahay rag baa la hadlaa ragga soo noqo markaa anigay kaalay magacayga imka adigayga ku hadlaya wallahi waa ka khashaafaya wallahi magacaaga inta soo qaada xaraam wallahi waan baloogay waa xashiish wey waa xashiish ma garatay ma garatay waa mudaya ni ragga baa tahay amo ma garatay jazaaka allahu khayr
magartay aniga iska seexanaya magartay waxa dambe ha ka bolo magartay ma isku dayn waxaan ku salaamayaa aniga hawshaan ma inshaalla inshaalla ma ilaa kuday ilaa kuday okay ya waxa inshaalla inshaalla khair weeyaan arayna dahab beeskeega nooga tag najaasiyay najaasiyay beeskeega nooga tag toban magacaan soo qaadanaysa bax wallahi hadda dhulbaata hala ku dilaha wala kooba kaasila aduuga ka saar laha noocaagaaga soo tuma gacayga qaato wax xaram bay halahay intuu garaadka iyo magaca iyo sool iyo qaato xaram bay halahay wallahi meeshada ku toogala xashiish ba tahay wallahi wax yaani ala ceeb keri umadan waxa ceebtu soo jiidiyay waadiga ni raga ismuudi wallahi qabdu la aytamaya cidiin maayo war wal xishooda ni raga balay rag rag buu caaya duma ruba waxa la yiraahaa ya hooyadaayo fursada ku dhashay ba was fatal fuq fatal ma qabax beeska bax bax beeska lo qabax noocaago kale tinu joogan beeska waa xaraan bax ya ma qabax beeska waxaan u dil wareey duqsiga uf ya wallahi kan kalena ku xid ku xaji ku xaji Cabdirazaq bax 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 meeshan aadan ma laga caytamo meeshan landheera ka ahay nacna ay waxa ma loo baahna ya waraad yaad ma hasatiin insha Allah assalamu alaykum baalayahay laakiin waxaan ii sheegaya adar qabyaalada taskadeysiin raggan aan ka hadlay wallahi gabdhaha sawiradooda facebookada soo dhigaan haday gabar yar oo maanta shacabka u timaysay bari haday is qabsadaan shaarac ay soo dhigaan wallahi sawiradoodu qaqaawan inta telefoonka ila sawiradaha la tusmo soo dhigaan ma garateen waxa weeyaan gabdhii Soomaaliye inta fiidiyowada Snapchat ka ku darsadaan اي حاجه صادقه وقسما بالله ما الا والله وبالله والله والله وبالله ما ني شيغيا اسكا الىاليه وحا سو كلي كان اوو قرنتاي وحا ليرا ان دهبيو وحا ليرا فتال كخني وحا ليرا مغعي ليرا هو انان برمبرده وش كلي مغعي فتالك وحا ليرا مغعي سوبلوي واني ارغو ددك خن والله الهي مدح مغعاود ما حافديبا ما غرتي وحا وي تايلانيو يو كان وحا ليرا مغعي ليرا هو ان aan alaab salaam nabi magciisa hatta weelo ila saaka alay marka adeer wax aan horumar lagu gaaray ma ahe dadka ka har ya marka bax meesha saara saara ku qortay saar dac toban magacaba leedeen hooyadii wasa bax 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 meesha noo bax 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 beeskeega anaga wasxayna beeskeega anaga wasxayna ay wa ka wunu wallahi igadig inta qabiil tiigaarisiin ada ragaas ka fugeeyay waxba inuu soo kordhin maayaan sharafti gabdhaha Soomaalida dhinacbay kaga dhaceen dumar gabdhayta caayaan 4-7 ka saacadood wax soo kordhinayaan ma jirto haddu maanta xamda caaya Bartolana walaashaabu caay Bartolana hooyadaabu caay noocaas oo kale hadda iska qabo weydiin wallahi ana waligiin ma na gaarin aad iyo aad ba mahadsantiin habeen wanaagsan